waxaan halkan u fadhinaa taariikhdi Soomaaliland maanta iyo ka hor taariikhda umadeenu ka soo jeednaa qof ay noloshiisa iyo taariikhdaasi isku sawir noqdeen isdhex galeen marka waxaan jecelahay inaan waqti farabadan oo kale aan naga qaadanin in yar oo martida caawa halkan iga qayb gali doonta qolada soo socota hadhowaan ka hadli doonaaye in walaalkay faarax uu yag fadhiyo oo muddo farabadan oo dheer shaqo naga dhaxaysay wada hadal naga dhaxeeyay telefoon naga dhaxeeyay laakiin caadada Soomaaliland Forum bay tahay oo inta halkan isoo hor fadhidaa garanaysa qof aydin 30 sano wada shaqeynaysaan oo dabeedna 30 sano kadib isaragtaan oo markii ugu horeysa kulantaan oo waji u kulantaan ay taasi mar labaadna mideyso maaragtay faarax markii koowaad aanu isu nimaadnaa anagoo 30 sano wada shaqeynaynay oo wada hadlaynay oo isdileynay mararka qaarkood oo kaftamaynay mararka qaarkood marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay faarax aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa runtii maaha oo kaliya shaqada qiimaha badan ee halkan maaragtay caaw kaga wada hadli doono laakiin inaad adigoo safar u socdo oo kaniga u socda aan ku soo leexinay oo aad maaragtay halkan timi aad iyo aad baan runtii kaaga mahadcelinayaa waxaan doonayaa intaan mikrofoonka kugu soo wareejinin si aad inooga waranto nuxurkeena caaw halkan u fadhino in qof kale oo inagu qaaliya laakiin nasiib daro aan caawayna la joogin rooda raage oo ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye shaqadan meel culus ka soo qaaday uu faarax inooga sheekayn doono mas-uuliyaddiisu way ka horreysay faarax iyo allah naxariistay roodaba kitaabku wuxuu ka soo jeedaa buuggii cabdiraxmaan yuusuf cartan uu qoray af soomaaliga ahaa laakiin rooda shaqaday qabatay waxaad inayd buugga qaadato dib u eegto ay dib maaha oo keliya inay turjunto oo maaha ingiriisi oo keliya shaqada la qabtay laakiin in loo sheego audienceka cusub dadka cusub ee akhrisanaya ee ka duwan kuwii hore soomaaliga wax ku akhrisanayay in fariinta sidii loogu gudbin lahaa taariikhda Soomaaliland sidii ugu gudbin lahaa iyo taariikhda madaxweyneheena sidii loogu gudbin lahaa shaqada qiimaha faraha badan leh ay qabatay in aan waqtigu ku simin inay aragto iyadoo isagoo buuggu soo baxay laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin faarax uu halkii ka qaaday shaqadeena inoo dhamaystiray marka faaraxow Soomaaliland Forum baan sheegay maanta waa cilmi baare jaamacadda dalka qadar uu ka yimi PhD ku sameynaya laakiin faarax taariikhdiisa iyo haddii baydinka leeyahay shaqadan ubuugo kaga hadlayaaba waa shaqo isa soo ahayd oo muddo fara badan uu ka ag dhowaa taariikhdan aynu ka sheekeynayno faarax hadalka waan ku dheeraaday ma raba inaan calaaliyo buugga nooga sheekee dabadeedna martida kale ee qiimaha badan ee inoo timi iyaguna usoo safray arrinkan ayaynu u gudbi doonaa deedna dad gaara baan u mahadnaqi doonaa oo hawshani la-aantood aanay suurtoodeyn faarax jaamacad yaad baad mahadsantaa bismillahi irahmaan irahiim bismillah alxamdulilah bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu calayhi wasalam maaniga ugu may maqlaysan hadda bismillah assalaamu calaykum waraxmatullah programka maaniga ugu horeynaya mise waxa ka horeynaya may waxaan ku talagalay programka runtii in horta aynu setting sameyno siinka oo aynu xoogga saarno buugga marka inaad buugga adigu inagala hadasho buugga xoogga saarto dadan dabeedna barnaamijka si fiican bismillah alxamdulilah mar labaad baan salaamayaa salaanta islaamka idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sidaa laydiin sheegay magacaygu waa faarax axmed xirsi waxaan nasiib u yeeshay inaan contributionkay ka geysto wax ka qoro buugga versionkiisii af ingiriiska ahaa iyadoo buuggu aanu ahayn buug anagu aanu curinaye magaranaysa halabuurkiisaiyo curintiisa iyo original researchkiisa uu leeyahay cabdiraxmaan yuusuf cartan xildhibaan cabdiraxmaan yuusuf cartan oo buug isagoo af soomaaliya soo baxay markaad xitaa title ahaan eegto annaga waa biography in the western sense laakiin magaca uu ka soomaaliga cabdiraxmaan yuusuf cartan qoray ayaa runtii the essence of waxa uu gala ee gudo
أحمد محمد محمود شيء نين واحد بدن قرن كان قشري بنو الله هذانا قال درين تايتلكم تايتل يعني فيت كريا أحمد إيو ومدن واحد قشري وحان كبل عبيا أحمد إيو سيدا وشامعدين شيء إيو تاريخ دي سي إيو تاريخ السياسة الصومالية دو أما political history for the last 50 60 years were intertwined were get skudon saasay isugu maray marka aniga taasi way ii sahlaysaa inaan present gareeyo case ka waayo timeline ki Somali political history guban soo raacaya magaranaysa en wuxuu ahmed aha nin kontaki sanadood ay u dambeeyay xidig ifaysa sida buuga ku arki doontaan ifaysa saaxada siyaasadda Soomaalida ka dhixifaysa ayuu aha waxaanay noqotay sida uu Cabdiraxmaan Yuusuf Caartan u dhigay in kastaana exactly 17 sano ahayn taariikhdiisa 17 sano u gooyay from 1969 to 1982 wuxuu ahaa cabinet minister dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre minister of planning number buu ahaa minister of commerce number buu ahaa from 1982 to 1990 wuxuu ahaa SNM from 1991 markii dalka dib loo askumay Somaliland ilaa iyo 1997 waxa uu ahaa nabadshe nation builder parliamentarian at the same time parliamentkiina wuu galay Somaliland ugu horeeyay from 1997 onwards waxa uu minister u noqday dawladdi Maxamed Xaaji Ibrahim Ciqlaala oo naxariistay oo markii hore noqday minister of finance oo shaqo weyn qaranka u qabtay oo iyadoo sidaan imika wacyigan jiro kale inflation ka was very high inflation ki stabilize kareeyay budgetary system ki dawladda si wacan u dajiyay u sameeyay nidaam u eeg sida imika UK ba joogtano guild yani bank of england waxa dawladdu u baahantay financing ka bond bay issue kareeyay dadna financing bay ku doonday sida soo kale u sameeyay wax leedahay IOU ila hadda dawladdeena Soomaaliland ku isticmaasho IOU to charity marka laga amaanayo si nidaam soo magaran saay with confidence lagaga amaado kale sidii aad magaran saad issue kareysay paper oo kale sida western oo kale dalalka credit rating kale markii dambe minister of planning uu noqday 2000 kibu resign gareeyay 2002 na xisbiyadii ba balaamay siyaasadii kulmiyo found gareeyay from 2002 ila iyo 2010 dimuqraadiyadda Soomaaliland buu dhisay kulmiyo leader ka ahaa 2010 2017 madaxweynaha marka sidaas ay horta history-gis ugu qaysa laakiin history-gis nolosha ee hore aan soo bilaabo intaanan bilaabin waxaan doonayaa inaan si aanan idin luminin afahantan laba shay laba theme baan develop gareynaya oo aan in the process buuguna proof gareynaya labada theme oo ah throughout his life wax weeye waxa lagu arkay oo lagu bartay academic excellence iyo leadership quality labada shay nin tacliinta always first in his class from malintu elementary galay ilaa malintu university of manchester ka baxay he was always first in his class a straight A student so academic excellence iyo leadership quality from malintu elementary school iyo intermediate sheikh la qoray ilaa malintu secondary cambuud ka soo baxay sheikh and transited through sheikh one year na sheikh buu tii secondary geeda wali wala dhisay and wuxuu ahaa system ka ingiriis ka system ka ingiriis ku xogto prefect isagoo an intermediate level ah ayuu head prefect noqday head prefect high school ka secondary gun baa ahaan ayaa noqon jiray wuxuu ahaa house kiisa leader buu ka ahaa yaani en isagoo waxa soo dhan sameeyay at the same time well rounded student buu ahaa buuga ayaa ku arkay well rounded student buu ahaa isagoo always ace background sa academic subjects ka ayuu hadana xeegad u ciyaar jiray oo kubad u ciyaari jiray oo theater ku matali jiray oo debater buu ahaa great debater buu ahaa always debate ku qayb gali jiray yani well rounded person buu ahaa tii waxay u saamaxday waxa kamida waxyaabaha dhacdooyinka ku arkay hotel buuga in kubada wax aanu yani on top of it ahayn waxa jirtay kubada wuxuu ri soo soobana dabadeedna laakiin waan jecla waa ciyaari jiray dabadeedna tiimka oo diimarka Iskandar Cabdi dhiganayeen baa la yidhi ciyaar friendly match aba inuu la soo ciyaarayna jaaliyadeena cadmeed waxa loo baahday kaptan tiimkii kaxeeya automatically nimankii ingiriiska ay iskuulka haystay isagii bay kaptanka u doortay
ardayda qaar ba grievances kubad ka badiyay ba yidhaahdo anaga kaga xarisan caynka soo ingiriiska waxay ku dhaadeen leadership quality buu ninkani leeyahay leadership quality buu ninkani leeyahay waxba kubad hayagina wiidan hagaya ahmed waxa iskuulka la qoray wuxuu ka dhashay caylad xoolo dhaqata ah sida caadadeena iyo dhaqankeena ku badan adeerkii abdullahi maxamuud aadan ayaa iskuulka qoray waxa iskuulka la qoray malcaamada markii hore qoray quraankii buu dhameeyay oo xafiday carabidii buu bartay markii dambena adeerkii ayuu detailiska sheeko badan oo haddayn taami helo oo aad u xiisa badan oo fara badan oo rumor ayaa ku muxuu ahaa humor ku jirtay taas haddayn waqti u helo un weeye iskuulkii baa la qoran baan ka soo qaadayaa wuxuu ahaa scholastic yearkii waxa la qoray iskuulka 1946-1947 marka aad eegto taariikhdeena record garaysanay schooling systemkeenu wuxuu bilaabay 1942 ayaa cariish yar midhan aan badnayn cali qaadi iyo cabdiraxmaan axmed cali iyo maxamed xaaji ibraahim cigaal iyo loogu sii dhigay hargeysa laakiin inta sheekh baa la dhisayay laakiin officially schooling systemkeenu dalkeena wuxuu bilaabay 1943 marka haddii isagana 1946 la qoray 46/47 class uu ahaa scholastic year la qoray that means wuxuu ahaa badgekii afraad ee school dalkeena loo dhigo wuxuu kaloo ahaa badgekii ugu horreeyay ama gruubkii ugu horreeyay ee secondary school buuxa ka baxa dalkeena ilaa oo levelkii dhammaysta one year bay secondary sheekh dhigteen dadna saddexdii sanana camuud waayo sheekh weli under construction buu ahaa dabadeedna ingiriiska scholarship siiyey england baa la keenay markaasi waa 1956 iyagii baa dhexdoodii iswaraystay dabayshii xorriyadda ureysa waxay yidhaahdeen dalb cusub ayaynu mas-uul u noqonaynaa maxaynu baranaa waxay ku soo heshiyeen oo isku afkarteen overwhelmingly waxaynu baranaynaa economics political science and law saddexdaasayaynu dalku dhisi karaa baranaynaa waynaynu siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo qaanuunka soo baranaa nin walaba kaad ku wacnaato axmed wuxuu si gaara ugu sii fiicnaa scienceska natural scienceska like physics chemistry biology math ingiriiskii markaa wuxuu kaloo yaqaanay art waxbuu sawiri jiray taasina waxay ku tusaysaa waxaynu ka hadlaynaa academic excellence haddii jeer caruurta gifted childrenka waxaa lagu gartaa extra special talents bay leeyihiin iyo in the western world ama biyaanaday garaacaan ama art waxbay sawiraan waxbay leeyihiin dheeraada artist buu ahaa maadaama uu artist ahaa ingiriiska waxay u soo qareen axmed oo artkaad ku wacan tahay architectural designer architectural engineer baad noqonaysa iyagana waxay isku ogaayeen dal cusub baa ina sugaya future leaders of tomorrow aynu nahay dal baynu dhisaynaa waxaynu ubahanay inay political science iyo economics iyo law baranno wuu diiday wuu risis gareeyey ingiriiskii colonial systemka xalino ee levelkiiba halkan la keenay 1957 baa england la keenay between 58 and 1960 buu ee levelkii dhigtay markii uu dhiganayey ayuu debatekii ka qayb galay societygii la interact gareeyey macalimiintii baa ka jeclaatay ninka yare afghaanka ee activeka dabadeedna waxay ku yidhahdeen waxay arkeen waxa loo soo qoray ee la doonayo inuu barto war architectural engineering baa kuu qoran adiguna nin great debateraa tahay something is not adding up markaasuu anuguba dooni maayo waa lagu qasbay maxaad doonaysaa baa le macalimiinti baa caawisay maxaad doonaysaa economics buu yidhi dadna economics saasaa loogu qoray section dano magaraansa studying economics baa buugga ku jira siduu economics ku bartay dadna university of manchester ayaa la geeyey wuxuu dhameeyey 1965 markuu dhameeyey oo uu xiise dheeraada u hayay inuu dalkiisi tago wax ka develop gareeyo horumarka ka qayb galo dal cusub ayuu wuxuu ka degay wuxuu dalkeena ka tegay iyadoo under colonial british colonial protectorate ay tahay uu dalkeenu yahay oo hargeysa caasimad inoo tahay wuxuu ku noqday 1965 iyadoo wax waliba muqdisho ay yihiin hargeysa oo hawanaysu tegay waxaa la yidhi dowladdeenni muqdisho jirtaa baa la yidhi diyaarad buu raacay cid ka garan maayo wuxuu yidhi diyaaradii markay kasoo daday shandadii aan u jiidanay tarmaggi baan istaagay muqdisho aana cid ka garanay 1965 tagaasidii tagsiilayaasha bay igu soo yaacay
حقان كو جيانا كو قاضي أنا كو قاضي وحلوار ميل أنا صعدة بقرن ماي دب دب مد بوي حيوري هذا الكيس مرك أركان وارقلطان واي وحويه هوتيل صافوي أي قلدامين تشوك تابوري قلدامين تتكن هوتيل صافوي قلدان واي دوار قلدان مرك سيبوري سيبوري وحنا كهله واي his own بقرن سويلز بقرن انترفيو بحي وحل جيي شور إناف مركي هوتيل كله جيي رجعنا سكوت الكلاس كهانشري وما دام يسوق ماسترز ديجري دم بيجي وكدم بيجي سنة ولا بس نود صاحبه دي كدم بيجي رجع سكوت الكلاس كهانشري إنه already يمي already so graduate grobe شوكة دالكا أيه هدل كويمي مركي برا كو قرن يا أيه أوه هبل فرح ورسمة هبل أو بقرانس واو هذا قرتنا والله قصي يا وحيد هذين مشكلة دم يشين كشرت وحوي intellectual elite كشقة الله ما هيو لجمال الربو young scholar prime of his age choga higher degree haysta master's degree 1965 one of the top universities in the world yani ma had ka filaysi waxa hayd intu adamina ma inu magaraansa cabinet minister noqdo no waxa lay iyago wada unemployed ugu tagi saaxiibadi war shaqo meeshan ma jirtay laakiin hal banku ayan doonayna halku waa maxay official governo on qateen government offices taa talyaaniga yaqaan government office ama government complex meshad uu si radio dan shugan ayuu barita tagaynaayo diin aynu kaga qabayna wixii wasaaradda reer wqooyigu haysteen la hadlaynaa shaqooyin siya dibadna sidii baan u yelay official governo aan tagnay markaanu laba saddex office tagnay wasiir si marday ayaa wasiirkii aan office markii labaad officekiisa wuxuu la aan galo tiradii ma kama xasuus ayuu wuxuu noqdayba niman garanay wuxuu noqday Ahmed Ismaaciil Cabdi Duqsi oo minister of planning ah Ahmed Ismaaciil Cabdi Duqsi deedku halka uu iska yiri dhaafsay mala intii uu rafanayay early 66 inay gaadhay baan ugu haystaa way Duqsi wuxuu noqday minister ka parliamentarian uu ahaa sure for sure bur calaaga soo darto MP ya لكن early 66 ayuu noqday minister isagu laakiin in his own words wuxuu leeyahay ahmed madaxweyne silanyo and ahmed ismaaciil cabdi oo minister of planning ah ayaan helay oo aan aqoonay sulahay way soo dhaway way fariisay maxaad soo baratay waxa soo bartay economics iyo banking master's kiisu banking bay ahay banking ka aad loogu baahay buudi ina cambridge gacanta qabtay prime minister ki dalku boo geeyay oo ahmed ismaaciil cabdina ay special relationship ka dhaxay markii dambe xisbiga dabka wada yeelan doona waa sheeko kale marka oo day yani office kisu furan yahay ayuu geeyay wuxuu leeyahay this one of my people waxa weeye waxa la rabaa in aad how many minutes left for me 8 minutes okay awl tan waxa ku soo noqonaya marka okay en wuxuu noqday en prime minister kiba loo geeyay prime minister kiba waxaanu soo dhaweeyay bangiga ba la qoray bangiga mushkilad kulu yeesho meel dagaal ka socdo tiba talyaan iyo tiba english ayay noqotay niman talyaaniyana madax ka aha nimankii talyaaniga madaxda ka aha na way crisis kareen nimanka yaray reer wqooyiga mutaalibinta ay shaqooyinka naga qaadaya adigu meeshi pressure badan ba la saaray isagina maadaama uu Ahmed Ismaaciil Cabdi Duqsi wasteey waxba suuq ba loo galiyay ninkii scholar ka aha wax la yiri nepotism ayaa lagu keenay waa eex ba lagu keenay garab bangigii adu sidii bay noqotay sheekan way bay noqotay isagoo qoray maahay rag badan oo la saxaabaha ayaa bangigii sidii kaga baxay ee sheeko shiriiradii dalka loodan jiray sida uu Ahmed ka sheekeynay Yusuf Dhuxul Qori jil lagu siiray la iskareeyo lagaba sheekeyo musalsal loo noqotay bay noqotay Ahmed Ismaaciil Cabdi iyo wasaaradiisu baad ugu joon garay Minister of Planning agaasima waahid buu noqday Planning iyo Development ka muddo yar ka bacdina Director General ki ayaa shaqo UN u soo baxday markaa isagii ba Director General noqday marka life kiisii hore Ahmed shaqada sidoo ku bilaabay 4 years inta 4 years ayu shaqada hayay 1969 iyo kaanki ba dhashay minister buu noqon doonaa laakiin jaamac waxaan doonayaa in aad hadhow tan isku soo noqono aad dadka kala wareeso sababta aan inoogu kala jijibiyay waxa weeyaan farax aan ku soo noqon doonaa sababta aan isaga ugu bilaabinay waxa weeyaan waa laga yaabaa intiina xagga hore soo fadhidaa inaa badankiin sanaha sheekadan laga sheekeynaya anaba waa nooleyno qayb aanu ka ahayn waxa waqtiga loogu luminaya laakiin haddii aad eegtaan dhabarkiina
carruur baa fadhida, dhalinyaraa fadhiya, dad generation ka dambeeyey taariikhs baa fadhiya. Markaa si aynu siinka isugu hagaajino aynu u taxno oo aynu maaragtay u samaysano qaabka caawa waxaynu ka wada hadlayno ayaan jeclaystay inuu faarax taabto maxaan ku leedahay taariikhda hore ee hore. Marka waanu soo noqon doonaa faarax oo qaybaha dambe waxaynu ku eeg noqon doonaa marka laga rabo marka laga tago buugga waxaynu akhriyi doonaa dhadhamin doonaa codka madaxweynaha isagoo afkiisa isagoo ku hadlaya baynu ka dhadhamin doonaa buugga marka waan kuu soo noqonayaa faarax laakiin inta aanan u gudbin maradaynu isla beyskii isla dhigino salkii isla dhignay inta aanaynu u gudbin dadka aynu gaarka u soo marti qaadnay safarka soo galay si ay ugu kordhiyaan maaragtay madaxweynaha la shaqeeyey inugu kordhinaya caawa talada waxaan doonayaa inaan xuso shaqadan way may surtoodeen haddaan dadka qaarkood aanay dul dhigin runtii xoog iyo fikir iyo daba socod iyo intaydii ka shaqaynaysay ama ha noqoto markii hore oo af soomaaliga ahaa ama ha noqoto markan oo uu ingiriiska kusoo baxay marka dadka waxa ugu horeeya ugu muhiimsani waxa weeyaan marwa aamina runtii marwadu waxay gelisay fikir iyo maskaxba in ay nala daba socoto aanay waqti xitaa lumin oo ay intaan shaqadan qabanayay in la mid ah igu garab taagnaato hadday noqoto kii hore ee af soomaaliga ahaa iyo kanba marka gaar ahaan faamiliga shaqadan inay inala wadaagaan oo taariikhdeennii ay nala wadaagaan wax weyn oo aada iyo aada u muhiim oo aan maaragtay gaar ahaan shaqsi ahaan iyo muwaadin ahaan aan aada uga mahad celinayo anigu ayaan doonaya inaan ku bilaabo sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan u yeedho Luul Axmed inay weed ku tidhaahdo shaqada qiimaha badan ee guriga ka soo bilaabantay iyadoo qaranka loo qabanayo Luul الرحمن الرحيم هرت ما أنت أيقهر رئيسنا لشيدة أنا جو تذكر حلي so be kind بسم الله الرحمن الرحيم مدن يال يمروين أنا جو أكو حلي ما قع فاميليا رير أحمد محمد سيلانيو وحن حال كان إدينكو so good بيني يا سلام يا مهندق إدين كتمد أباي أحمد محمد سيلانيو يهوي ذي عمن ورد الشيخ محمد جردي anigoo caawa iyagoo caawa u saamixi weeyday inay waqtigan ay halkan inala joogaan duruuf awgeed waxaase halkan ku sugan oo caawa inala jooga ilma axmed anigoo ah Luul Axmed walaalkay kulmiye axmed iyo Cali Salaam Rashiid iyo hodan way naga maqan yihiin sharaf bay noo tahay faamiliga in kala farabadan oo iyaguna halkan caawa jooga sharaf bay noo tahay caawa inaan halkan idin kala soo qayb galno xafladda Somali Week ee lagu daahfurayo buugii aabahay laga qoray ee Axmed Maxamed Siilaanyo buugga waxaa qoray af Soomaali version-kii Cabdiraxmaan Yuusuf Artan balse caawa halkan waxaa lagu soo bandhigayaa buugii oo English loo turjubay waxa aan jecelahay inaan halkan ku xuso eedaday Roode Caydiid Laf Cambe Allah ha u naxariistee iyadoo oo buuggan turjuntay not only turjuntay but sidoo faarax inoo sheegay qayb weyn ka qaadatay dib u habeyntiisii sidoo ugu buuggan ugu dhadhamo ama the English direct translation ma haysi u the generations ka cusubna macna ugu yeesho laakiin de jiilka dambana insha Allah wax tari doona dhalinyarada dambe inaga dambeysay yaryar maanta soo kacayaan ay chance u helaan ay wax ka bartaan waxa oo kale halkan ugu mahadcelinaya Faarax Axmed Xirsi oo isaguna sameeyay editing-kii buuggan iyo sugidda xogta ku qornayd iyo mas'uuliyiinta kale iyaguna caawa halkan inala joogi doono inala wadaagi doono buuggii aabahay history-giisa ka faalloon doonana aad baan ugu mahadnaqayaa ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa u qabanqaabayaasha xafladan caawa ayaan cashuur jaamac Muuse Jaamac iyo dhammaan Somali Week team-ka say u dhan yihiin ده حفلة دن قروح ذا بدن إنو سوق دن قابيه إيه Somali Week in general أو أه حفلة رنتي أن أنا personally آدي آد proud of it because مجعيني ده
كدكتاي مانتا ميل سيريغات سيسي سومالي ويكين جنرال ماركا كونغراتوليشنز تيم ان اخيرا وحانو مهدلينيا دمان مرتي شرفتا كسو قيب كشي عاوا وقتينا قالغا او سو هورتي ايدنكونا الله ايدنكا ابال مريو الله ايدي شرفو ومهدسنتيين يار او كوبان ادو كوبان نحر ادي ادو عجيب له فرينتين دونيني الين سو غارسينا ان سو غارسيسه اد بانكو ما كان نابتي ادي ادو ما دال حد او حكا بقيا ميكروفون كي كواد ادو هلكن ياهي لولي هدو كان ياهي ميكروفون كي كواد احنا ملاني كوغو سو نوق نوقن دونا ميكروفون كو تشرو ما تنسى تمرات. وياي أنت أنا فرح كسرنا قنن. أرنتي أرنكا بوج ويا عاوح دوني بوج إنه صار را محاكل هذاي حوجي نوردن. ده نفرين تبوج كسر بحيسين وإني ناسي هر مريو. وحدوني يا إن أنا أنا ما حد نقا أنا يرو. قلوينك جار لاسو مرتقى هذاي مش فوقنا كسر سفري. دكتور محمد عبد الله عمر. دكتور محمد حلس الشقيني حلقي مدحوين سيلانيو سقاها وزير كريم هذا بدأ هوشنا تيم كان كهاللي كل وصوت الشنيو ولا قيب صدي مركا حدوني إن أينو إن أينو قيب سكهو شكدينو سي مدام وقت جو حق هراء داني قاله دي بنوع الدعاي إن أينو لبضة محن كل هذا في الريموت أو مدينة أي تهاي حق قيبتي جوجيه يشقوين كي لجسوا قالي أريمة هدي بدأ أو محمد وقت يقول إيراء ولا شقينا يوزير أريمة بدأت دينا هولي كلا جودها كقف صومي إن وزير حسينو استقونا قيبة التمرت يبيها مركي هرا وزارة ده هذه مركي دمبنا تمرت يمعدنته نقطه أرنادي هذا مهم ما أنتن تاجن أقوم فر بدن أوله أريمها بترول كيو ماركتين تان وزير كمان نقول هولو كشقيني إن أنا ويرو حسينو نزوجون جرايو دبدنا ودشيكيس كان كواد مركاي نقبلنا هذه على يدمو ان الذين كيدو كسو نوقدو فرح كو هري دمديدو كسو نوقدو ايدينكا واي انتي نالكن سو فديدا انتي نالكن سو فديدا وا ان صف كوري سو فديدا وليبا وا ان ما ها حليغان دمبي دولتنمدا دمبي سومالي لاند ما ها داد ايم ديفرنت بدن دي ود شقينينو اي كهور سومالان تصب كهور سو ود شقينينو وي فديان ميش marka waynu balaarsan doona hadalka waxaan doonayaa in aan 7 daqiiqo siiyo inay highlights ina siiyaan bal arimaha dibadda iyo arimaha gudaha highlights wixii xilligi dowladnimadii dambe Somaliland jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne siila ما سنتها الجامعة بسم الله الرحمن الرحيم أرتدى وقت دمبر وين الجغرا إمك حفلة دنسي دي الجامعة بشرى وين غيرها بسنتي حبس مالها مركا واحد نسكت ده وقت كنوا بكوبيها وانتي مركا ورفليني أنا جي حسين بقى و كيرتا أنا جوا بنسكت كنكرا حسين بقى وبهران دور مريلا وقتي تاكبالن مركا بالوال إيه قدونا تكله حفلة ده واحد نسلا أنا جو قالوا برجيو أنا جي حسين عاد بان الله شقين أنتي عند وسيرة هذا يبدأ المرجلو واحد نصله شقده يدنا ويسكده وين مركا وفتي بدن يو ده أجنبي وأحمدنا أيه وده شقين يو ده كيس سومالي أنا شقين جريه عدان كابا وده مره أفن غريس بان كسر تلاقين أنا جو أف سومالي بان واحد يجيب بدل يعيمك لكن واحد فلا حسين وين لقط تلاقي عيون خد بديس أي أنت بدن في إنجليزي نقول دكتور، دي هذا سؤال كده بس تراك ونكسب. إذا كبرنا مايو تاريخ ده من حوين أحمد محمود سيلايو تاريخ عاوة يبرد يصادم إنه كجيون كرناتي ما أنتوا نوضع
maaha buug baan haday imika lagu qoro markuu naf Soomaali baa lagu qoray imika naf Ingiriisi ee saaxiibkeen faraxna si wanaagsan oo inkastaanu hadalka aan wada dhameyn waxa filayaa in aan fursad la siin doono farax ee hadda isay shahr dhac wanaagsan oo taariikhdi madaxweynaha ayuu ka hadlay taariikhda fog annagu ka bilaabmayna aniga iyo Xuseen ee anigu waxaan jecelahay inaan 5 daqiiqo ka hadlo experience-gayga shakhsiga ahaa iyo wada shaqeyntii madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaayo halkan waxa laga jeediyay taariikhdiisi in badan way noo hadhay inta badan taariikhdu waa anecdotal hadal jir taariikh ama qof laga hadlo ama dawladda laga hadlo ama wadan waa dhacdooyin dhacay taariikhda ama dalkaas intuu jiray oo meel kooban laga soo qaadanayo inta badan markaas oo coherent mooda bixiso waa in macna iyo tacbiir iyo explanation kala loo sameeyo marka waxaan isku dayayaa quality-ga uu ka hadlay Faarax ee madaxweynaha xagga hoggaamintiisa khaasatan inaan u isticmaalo inaan wada shaqeyntayda xagga arrimaha dibadda quality-giisa iyo leadership-diisa aan isku dayo inaan macna u sameyn karo dots-ka isku xiri karo si ay macna u sameeyso inta waqtigu saamaxo haddii way loo baahdo waa lagu soo noqon doonaa way la tahay anoo Axmed wada shaqeyntayda xoogeedu wuxuu bilaabmay 2007 barigaas oo kulmiye uu isku diyaarinayo doorasho la filayay inay dhacdo 2009 tan khaldanayn ama 2008 dib bay u dhacday oo dabaati laba goor doorasho dib u dhacday bariga qoladeedii mucaaradka ahayd kulmiye ugu tunka weynaa iyo wucud pressure badan baan dawladdi daahir riyale aanu xagga doorashada ku saarnay oo gudigii doorashada xusuustaa in markii dambe la bedelay gabigiisa waxaan xusuustaa in dawladda Itoobiya oo barga jaarahay in ay farsamo ahaan gacan la siisay sidii aan arrimaha doorashada loogu diyaar garoobi lahaa laakiin markii dambe waa lagu heshiiyay 2010 doorashadu dhacday laakiin 2008 markii xisbiga kulmiye uu madaxweyne Axmed Siilaayo u doortay inuu noqdo musharax baro lagu doortay oo doorashadeena sanad iyo bad ay ka hadhay ayuu Axmed noogu yimid halkan dalkan Ingiriiska oo marka wada shaqeyntayda anaga shakhsiga ay karaar iyo xoog bay yeelatay oo aan munaaqishnay marka jihadii dalka xagga arrimaha siyaasadda dibadda ka xisbi ahaan anagu isku diyaarinayna marka halkan saaxiibo fara badan oo barigaan lagu wada shaqeynayo kulmiyeena caawa halkan nasiib wanaag ay fadhiyaan shaqadaana gacan weyn ay ka geysteen arrimihi iyo anigu aan ka hadlay waxa ka mid ah oo aan doonayo inaan quality-ga Faarax uu ka sheegay aan u sameeyo micno lagu fahmi karo oo examples ah waxaanu qiimeynay dalka oo sanadii bal markaan nooga hadhay inaan tartanka doorashada galo markii dambe aan ku dhijaxnay waxaanu istusnay in Soomaaliland oo 2019-kii la soo noqotay xurriyadeedii markaana jirtay qiyaas ilaa 19 sano aan ka yareyn maxaan ka yelinaa waxaanu muuqatay adduunyadu inay isbedeshay markay Soomaaliland dhalatay dunidii labada power kala ahayd bariga Soomaaliland dhalatay labadii power way dhamaadeen oo bipolar power ki jiray uu dhamaaday Mareykanka iyo rag galbeedka dunidii adduunka hoggaankiisa qabto dhinaca bariga waa laga tagay waxaanu istusnay marka anagu hadaanay dal cusub oo aan xurriyadiisi wali helin aan helin ictiraaf caalami ah taageero badan oo dhaqaale aan lahayn inaannu qiimeyno siyaasiyan dalka halkan u jeheynino marka halkan aan doonayo inaan ka sheego hoggaamintiisa inay ahayd transformational Axmed Waligii kama fikirin 5 sanadood oo madaxweyne noqonayay marka hadii loo doorto inay taladiisu ku koobnaato laakiin wuxuu salka u dhigay hoggaan iyo aragti Soomaaliland ay ku najaxdo muddo dheer intay Soomaaliland jirtay marka waxaan mustasnay in aan u baahanahay in rag galbeedka isbeddel khaasatan Mareykanka inaan la xidhanno oo aan ka barayna arintaa iyadoo ay jirtay Soomaaliland marka ay xidhan lahayd meel kale oo marka Mareykanka xub in fact bariga waxa jiray tuun Mareykanka iyo Soomaaliland soo kala dhaxgalay oo Congresska waa arrimahan ku tusnay inaan wax ka qabanno dibadda waxaan lagu tagay dalka Mareykanka oo aan la kulmay Congresska dalka Mareykanka xagga arrimaha dibadda iyo macaawinada oo aan kararinday qadiyadda Soomaaliland maanta xilsiga kulmiye Soomaaliland halkay u socoto iyo waxyaabaha doonayna inaan ku lijaxno halkaas waxaanu noqotay
حرق ميل نوغو حران وبرغا آنو واركينا إن لو بها هي إلا سمية دبنا إنتان دورشيدة قل المرة لبعض أنيقيا أحمد سيلاي هاتنا إسرعنا حسين برغا وان ويسعوني يرق فلبادنا وكلا أرين تاسان وصيد أن بقاتنا هاتنا وحنا نصور بشي برغا مركا إنان دولد المرايكنكا أن كل شيء إنه إن أنا أحس كيف بدلنا أبروش كي كانوا أرجنوا أفريقيا كانوا أرجنوا قدام هذا جار كسانوا أرجنوا يقدر دلنا إيه أريما هيك إيه ثغرة ده أنا مريت إنكوا كبارنا مركال كالعجي ما ده وحن كلوش تصنع إيه قدام هذا جيران كنا سمعوا حكومة هذا أما بور هاو أما بور كتير سنو مركانو قيمين أود هذا سياسة ده يتدخل يتنبت كليه وحنو أرجنوا إن دولة إثيوبيا وحنو جارنا هاي دولة دي نجوه رئيسنا أي معاملات ونعكسن الله هيد inaanu adkeyno oo halka ka qaadno dabeytay intaanan doorashada gelin waxaanu aragnay madax dalka Ethiopia madaxdooda markii dambana intuu madaxweynaha aanu muddo 8 goor ah 7 goor ah aanu is aragnay ninka la yiraa Meles Zenawi oo markaa ra'iisul wasaaraha iyo ninkii ka dambeeyay aniga madaxweynaha iyo wasiirada aan wada shaqeynay intaba waxaanu halka sameeynay markaa saaxiib runtii la isku halayn karo xagga amniga markay timaado iyo xagga iskaashiga qulqulatooyinka iyo siyaasadaha ka jira marka geeska Afrika bariga prime minister Meles Zenawi wuxuu ahaa nin awood badan dhowr iyo toban sano dalka xukumay rag galbeedku aad u qiimeeyaan taladiisa iyo awoodiisa waan u baahnaan waxaan u aragnay in loo baahan yahay inaan iskaashi la sameeyno wax weyn baan arintaas ilaa imkana noo shaqeysay Soomaaliland runtii u shaqeysay dhinaca caalamka carabta waxaan u arkaynaa dawladda Imaaraadka iyo dawladda Colombia inay yihiin emerging powers soo socda oo aanu baahnaa marka tiiq weynade Mareykanka laga yimaado tajaarka Ethiopia aanu ku xirnaa marka laga yimaado inaanu caalamka carabta iyo islaamka aanu dawlad aanu la macaamili karno wax la wadaagi karno inaanu la sameysano halkaan waxaan xoog saarnay dawladda Imaaraadka oo aanu tiraba ilaa 9 jeer ku kala noqono heer wasiir heer madaxweyne ilaa 3 goor waxaan xusuustaa ninka imika boqorka ka ah محمد بن سعيد أنا هيان وبرجعها أميركا دخل سواها وأنا محمد أحمد أنا سجارة صدق لبضيع الشخصية وأرجع أنا ما فر بدنو استراتيجية وكو مانته إنه شقيني يضلك كشقيني هديت هيدا كده بربرة يدسمه هذا يعاجين هذا هديت هيدنا عالم عالم كعربته إن علاقات ونكسن سو مال الله يشهديت هاي يديت هاي حقت يارده يا مالجشقة xisaab ka warbixin doona dhinaca kale khayraadka kale dhulka ku jira intaba dawladda Imaaraadka waxaanu u arkayna inay tahay dawlad aanu iskaashan karno waxaana mahad Ilaahay lagu shukriyay inay noo shaqeysay ilaa maanta loo baahan yahay halka in laga sii wado dakada iyo arrimaha kale socda halka waxaan muujinayaa quality uu ku sifeeyay Faarax madaxweynaha hoggaankiisu waa transformational kuma koobna awood inta talada loo idmaday waxay ku saleysan hoggaantiisu inay jirto mustaqbal مدارينيتا وانا كل مجنسة ارموك شقيني احمد ماهن ولغي نين مانج كريا دي تو دينك دولد ارمها دولد دي مانج منك وعويد من جري مسؤولين اتايتا وزراء اتايتا مسؤولين كلا اوقران كو قبل سن ونو البا كمبتنت يو حلكيس وكفر صدي قف حلكا كوها بون وكسو بحكرة شقادة لأودايا اساقو مركا وحو وقت وهلا يوسسين انو استراتيجيك ايشو اسك الدلكة هيا حق أمنك يا حق دقالها يا حق سياسات اللونج تيرم كا إن وقت وهل وكفكرة ورق بدنه أنا قام كم ذا هي دوبربا وكل تشنجري أنا قام كم ذا ردت كيات كيسكو دوين أحمد مركز شقيق كار كار لقي مادة أنا كت تشنجري على معن وحكروا أنا سياساتها أنا وضد جنة كم ذا محن كيرنا سوماليا إك ما تفكرنا إن دل سوماليا اللي لا وجره ونجارنا oo ummad aynu mar dowladooda ahaan jirnay isku dhaqan iyo afnahay buuro iyo badnaa inoo ma dhaxayaan waxa halka ka dhacana influence buu ku yeelanaya si toos ah ma si dadban si toos ah Soomaaliya Soomaaliya markaas waxaynu local aanu kala kulanno mustaqbalkana local arfa gare waxaanu qaadanay oo hore u jirjirin in aanu clarify gareyno future relationka Soomaaliland iyo Soomaaliya sidii ay Soomaaliland u helayd aqoonsi iyo ixtiraaf iyadoo aan la joojinin dariiqii hore ejray inaan ku soo darno dunidu waxay ku weydiinaysa dalkii aad ka wada haydeen mar dalka maxaa ku kala tagteen maxaa ku heshiiseen marka in halkaas aanan nagu noqon xujo nagu soo noqota waxaan qaadanay inaan wada hadal la furo Soomaaliya
وهيد one of the bold foreign policy objectives missions كي وين دولتي أحمد سيناي into جوجي نوبلابت وجددنا هيد إن أنه وعدينا موقف كأنه عالم ككلبه وشجعنا إثيوبيا يا عرب يا مراكني إنجليز بأنه شجعنا إن أنه سوماليو أنه كجنان وشجعنا ولا لا أساس أنه دولتنا بدأت ورسانه خلنا وحنو جعله هنا ثانو بتاعيرتا وسيد إثيوبيا يسودان بعد ذلك كلا كميت كها أي أكل أكل فص عقاتنا وكل تجين إن أنا ما كل تمام وعلى مثلا الطريق هذا إنه وها طريق صحة أنا لكن ولي لك قارن وجد ذي لقلها يهال كي قدم بيس وأنا فلهم إن هذا الطريق خلا أي مكان فرن لود كستون قدم بيس لا وفرن إن وده هذا كصومالية يسومال لا إنه سيس على وقت يروح فلها وإنه غير يعني وكسرنا كنت أرى هذه جامعة فرصة سيئة وحنجعل إن الريكورك الرماد دي بدأ أحمد سيناي أنسي وحن وبلعنا وهلو تدكو وحي أي سؤالة كقبعنا أنك شكرا لك وحنكو خاتمية كوالتك أحمد بوك أنك خاتم أنقونا أن مخاتك أيوة لابو يا كمدة وحكمدة تا ترانسفورميشنال ليدرشيب كا إنو قان كيسو يا قان فك هلكو أقوري دادك أشياء وحي راعينا وراعه وحي أن راعينا أحمد ما خصبه. Secondly, in engagements, I had met Kurdistan consensus building. In la wada hadlo, in la isqanciyo. Go'aan haday go'aanka ugu weyn tahay oo Ahmed Tiisa aanu aniga iyo Xuseen iyo dadka la shaqeynaya aanu ka diinay Ahmed wuxuu lahaa guts ka uu ku ogolaado oo halka fikradda dadku u badan tahay inuu qaato halka jeexo marka midaysa uu gaarmo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed. Waa inuu ku soo noqon doonaayo seen ugu soo noqon doonaana waxay noqon doontaa wada hadalkeen wada hadlayniyo su'aalaha waan dareensanahay in dad badani rabaan inay ka falceliyaan go'aamada aynu sheegnay laakiin saan waqtigan ugu leeyahay waxaan Xuseen maan ugu gudbinayaa and waxaan Xuseen u saamaxayaa waqti ka badan waayo waan ogahay soo diyaar garowga si intaanu telefoonka wada hadalnay baan ogahay. Bismillaahirrahmaaniraxiim martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladda waan wada salaamayaa waxaan kaloo salaam u jeedinayaa the team kan soo diyaar gareeyay jaamac muuse oo ah publisher ka ayaan runtii qayb ka qaadatay xafladda muxuu ahaayey of course farax oo de runtii de waxa isku xilayay bad ee ah oo magaranaysa muddo dheer la soo shaqeynayay buugga iyo marxuumadii runtii tarjumtay buugga ee maanta u suurtagelisay qoloyinka af Soomaaligu ku yara jiray ku adag yahay in maalinka maanta loo iftiimiyo the life and times of President Sillayo. Runtii waxa aniga lay dhiibay inaan moogtay yani ka hadlo achievementskii ama accomplishmentkii madaxweyne Sillayo ee dalka gudihiisa Maxamed Cabdullaahi wuxuu taabtay wixii dabada muxuu ahaa visionkiisa ahaa runtii Maxamed hadaan halkan daysaaho taabo wixii wax qaban loo oran jiray ee madaxweyne Sillayo waqtigiisii dalka ka dhacay xaflad intan 10 laab ka badan ayay u baahanaysaa marka runtii waxaan deeyay 8 dambeyshan soo qoray inaan mid walba aan saay isu dul taago aan highlights idinka yar siiyo markii uu madaxweynuhu la dhaariyay waqti badan kuma lumin inuu muxuu hayay isu keeno team vision leh oo dalka Mel Garcia sidoo Maxamed u sheegay madaxweyne Sillayo wuxuu ahaa a transformational leader markii ugu horeysay ee wuxuu hayay uu team leader samee wuxuu keenay wax la yiraahdo team competent sidoo u sheegay Maxamed waxyaabaha uu kaga duwan yahay dawladihii hore ee wuxuu ahaa madaxweyne Sillayo wuxuu ku shaqeynayay markuu teamkan isu keenayay wax la yiraahdo meritocracy. Meritocracy waxa weeye based on merit and talent qofka baxad u dhiibiso inuu awooddeedii iyo khibradeedii leeyahay marka wuxuu ku shaqeynayay wax la yiraahdo meritocracy buu ku shaqeynayay that is why de Maxamed Cabdullaahi oo PhD in politics political policy si wuxuu ahaa de ka dhigay foreign minister marka taas runtii aad iyo aad bay u caawisay inuu ku saleeyo teamkan oo moogtay yani abuu sameynayo inuu mid walba uu background-kiisa iyo wixii uu qaban karay iyo awood uu leeyahay moogti marka taas runtii aad iyo aad bay caawisay madaxweynuhu wuxuu executive order markiiba ku sameeyay oo aan hore u dhicin
إن هو يلا هو 100 عشان يجوه الرياح موقت بين administration كيجا وحندوني هنا بلان سميسان وبقول كاب عشان وحك concrete هو اللي طابن كرو بسميه وحياه بدي رنتي عيهرو العشرين ما هاي إن اللي يلا هو 100 days يلا دوني إن لقوا أشوف كرايو A B C and D بكتانا وسميه ما حاكم بدها صدق دي بلود وجود موتى يعني شقاله الدولة أو تصدح بلاد المشارقة أيضاً وحيد إلا بل وإن إنه أما عرك إنه كأنه من رولك كأنه إن مشاهير ذي ذل هلاه أو كرن لقدر يقو بيجو ذي لقدر يقو وح ودحلي مدحوين سيلايو بليس يو ملتري أن لحين در إسكدع على مذا كم موضوع موت الدرجوينه أنا يونيفورم حتى أنا بروبر هين مركاتانا وحيد that's a national embarrassment. We have to change that. Markartana wuxuuri wa in laga dhiga military military weeg ee askartuna way askarina way kaata way shananka iyo ya askariga bisbeega la kala garta oo la arka in garba waxu saaran yihiin iyo biinta qaqama waxu saaran yihiin marka taas runtii waxay ahayd waxte aad iyo aad ceebin ugu ah oo ee muxuu hayay markii ba 100 days ugu horeeya in RTS isbedesho waxyaaba kale runtii yani inuu aha ceeb aynu dal madax banaan ku sheeganayna wax kamid aha inagoo lacagtii Soomaaliya deynu ka guuray isticmaalayna that was another national embarrassment we did ma qaadan karo taas bish todobaad boqol qashay ugu horeeya taana weyn la bedela we ended up having our own national currency marka taasna waxa weeye waxyaabahi runtii ugu horeeyay emphasis ka saaray arrunta K through 12 ila secondary ka baxaysa oo aan magaranaysaa dad badan oo baahaya masakiina ee muxuu arrintooda aan u heli karin fiigay ka bixinayeen wuxuu yiri waa inaynu sameynaa free education for all children K through 12 taasina waxa ahayd a landmark decision uu gaaray madaxweynuhu ee bridge-ki hargeysa burbursan oo kan shacabka ka baxa oo magaaladii kala xiray ayuu yiri 100 risk gelisa madaxweynuhu civil engineering badan baa waxaan u baahanayaan waqti bay qaadanaysaa we gonna have to do it it has to happen taasina way dhacday waxa way miracle miracles qadeer yani markaad xusu dirto aad tiraahdo deadline na qaadatid bay kamid tahay moqta all these significant accomplishments ka soo dhami ee muxuu hayay waa intii boqolkii cashay ugu horeeyay marka runtii waxaan doonayaa inaan soo koobo oo aan marka bal big decisions ka accomplishments ka kale ee madaxweynuhu maalinka mataa xukunkiisa intuu jixiyay dalka ka sameysmay aan galeeyay runtii waxna lagu magacaabaa anagoo isfaaninayn ee siilaha government dawladdi wax qabadka taasina runtii ma aha wax deel iska muuftay matalay waxaan malaynayaa waxay ku suntan tahay dawladda madaxweyne siilaayo in wax la taaban karo mashaariic la taaban karo iyo decisions uu gaari madaxweynuhu maalinka mataa laga reebay muuqti wax riili dalka maalinka taas wax weyn u sameynaya ayaa muxuu hayay in loogu bixiyay dawladda siinay dawladdi wax qabadka marka taasa lagu xasuusanaya madaxweynaha wax qabadkiisa horta marka ugu horeysa madaxweynuhu wuxuu keenay stability iyo confidence ayuu dalkii u sameeyay waxyaaba runtii ugu gudaha ka qabtay waxyaaba ugu waaweyn waxa weeye dalku muu dhameyn waxa jiray regional dal oo dalka moqti aanay dawladdu baday gaadin ama maalinka maanta ka caanba ka socday SSCD iyo muxuu hayeen qaatuma state iyo waxyaabo ay kaaso marka dal aan wada jirin baa yani complete ahayn baa waha taana runtii negotiation xoog leh ayaa laga galay oo madaxweynuhu runtii uu hoggaaminayo alxamdulillahi rabbil alamin waxay noqotay marka madaxweynuhu inuu fidiyo xukunkii iyo maamulkii dawladda ilaa xuduudda dalka Soomaaliland oo soo xaragiriyo dadkii maalinka maanta ka cabanayay ama moqti ka sii jeeday Soomaaliland marka taasina runtii waa achievement weyn oo ku sugay in regionska isku ay stability gaadaan xasilooni gaadaan horumarkii gaado marka taasina runtii waxa ay wax runtii aad iyo aad muxuu ahaa lagu farxi karo waxa kale jiray oo u dhaxlay madaxweyne Siilaayo justice system cadaaladda wasaaradda muhtiyaha qayb ta cadaaladda oo runtii qabigeedu yani inefficient ahayd aad iyo aad noqotay yani u dhimatay marka taana runtii waxa weeye transformation win ayuu ku sameeyay oo wuxuu rimoqtay yani capacity u dhiibay mashruucyinkii uu kiciyay
شجسك أو مكتي يعني الشلمات قاتو أن ده هو هين وده هدي دونا قفك بدأ لا يوش كرتو وحكا ده جمر كاو حوي إن مكتي capacity لسيو ججسك لسيو أو هو هاي لا يريه مكرن سادة مسوما سقا مركات ثانية رفنتي وحوين أيو كقبت من الحوينه 2011 سنة كي يجوه ريه من الحوين يصير أي قبر من كيسة بجت كي بالله بالله 2011 بجت كي بالله بالله ماي and وحو بلابي دبتنا إنه مو هاي مشاهروين كي شقالها كرية 100% and حتى أسكرتي دبتة شوكتي مقرن سفرنت كشوكتي وحلاو قري حارشي بلاونس بلاو قري and وحو كلو مدحوينه أقبلي إن مو هاي مو ها كونغرس كي إنه برلمان كي and House of Representatives يو قرتي دي بلا بدو دبا إن يقال مشاهرد الله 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 ويقول نتو حوى قاعدين شرين مركاو حالي سويدين ايا وين سلين سويدين احوي مدحوين السيلان يدولة ديسو وحانو مشاهرو ينكري تبان لابتي ما شان لابتي حقيقة كانت دي هرت اللعاق فيك مو دابعين مدحوينو it did not really print money وحو السمي مدحوينه een dhaqaalahi uu saraw qaaday dhaqaalaha saraw uu qaaday budget kan iyo waxa weeye dhaqaaluhu ku xidhan yahay dhaqaaluhu haduu saraw kuco budget kiba saraw kaaya mid labaad ashuur kuma soo kordhin dadka masaakiinta ama middle classka kuma soo kordhin ashuur wuxuu ku soo kordhiyay in uu maamulkii lagu xareenayay revenue collection system ki improve gareeyo oo dadka aan qaad mootay taxes ma bixin jirin oo lagu leeyay tax khaasatan moqti dadka baa mushtarka iyo shirayga waaweyn in la yiraahdo tax ki aan laydu kulaha waa ina bixisan marka sidaas ay ku dhacday in magaranaysa moqti revenue la improve kareeyo maaha ashuur madax ka saaray dadkii masaakiinta ah een iyo dadkii kale aan ashuurta bixinayn iyo system meelo badan oo ashuur aan ka soo bixi jirin oo la improve kareeyo waxa ugu weyn anigu aan xusuustaa madaxweynaha mareekan baan ka yimid 2010 markaan hargeysa ay soo toogay waxa ka muuqday meel aad muddo in laga sii socdo wax dhisma oo ka socda iyo waxa literally waxa weeye meel really aad muddo inay fadhido ayaan anigu markaan American contrast kan diigaya moqti American ka yimi yaani there was no economic there was no vibe there was no waxa activity ma socon dalka ma socon marka runtii waxa weeye dawladaha waxa lagu majar garay ama ha u waxa taala taabdan karo oo ay qabtaan waxa lagu mashruucayaa kan muhiimsan wax qabadka deeqad arki karto climate ka ay keen karaan the conducive environment ay abuuri karaan way wax weey dhaqaalaha dawladdu sameyn kartaa waxa weeye waa wax yar marka loo qiyaaso dhaqaalaha private sector ka imanaya dhaqaalaha private sector ka imanayaana waxa weey wax ku xidhan yahay confidence ka dadka aad siinayso inuu dhaqaaluhu inay wax la soo gashan karo in la invest gareyn karo markaas aad dabeytana dadkii muuqta dhaqaale ku dhaya marka waxa weeye jawi boo abuuray madaxweynuhu waxaanu muuqta yani wax qabado hoode imi ka aanan tiri karayn waxa ka muhiimsan jawiga ay u abuuray dawladdiisu abuurtay ee kalsooni dadkii siiyay inay dalka invest gareeyaan haday ajanabihiin foreign direct investment tahay iyo haday tahay diasporadii ay idinka ka mid tihiin oo muxuu hayaa dalkii dib ugu soo qulqulay bariga markan dalka imi waxa laga waxa weeye waxa la hadlayo xagaan u dhaafa fast forward madaxweyne siilay markuu xukunka qabtay that was the first time dadkii completely saw the noqday dad badan diaspora badan baa soo noqotay oo investment sameysay marka runtii economy saas ku kacay infrastructure maxamed baa taabtay dekadii $500 million laynugu aamino la invest gareeyo oo muxuu hayay dawlad yar oo aan la ixtiraafsanayn lagu invest gareeyo waa markii ugu horeysay baa taasina iska ma iman ciyaar kuma iman maxamed baa ka warramay kara taa moqtay inta jeer ay magaraasa baxayna dowleen moqtay isaga iyo madaxweynuhu iyo wasiiradii kale moqtay hawshan ku hawlaha marka runtii waxa weeye waa waxyaabaha runtii laynugu aaminay ee yani isbeddelka weyn keenay in ay haday carab noqoto iyo haday muqotay western europe noqoto inay leena aaminay waxa weeye waa conference ka ayno abuuray ee ay leena u aaminay $500 million halkeena laga shado marka taas waxa weeye waxa runtii ay ka mid tahay jawiga jira ee ay dawladdu abuurtay
in leena aamino xas leena gashado waxyaaba runtii land market la taaban karo ma infrastructure de wadooyinka kamida lama sheegi karo de inta wado ee la dhisay waxyaaba runtii de yani aan runtii la taaban karo waxa weeye waa 304 kilometer oo wada ayaa loo bareero madaxweynaha iyo weyn u dhiseena oo madaxweynaha xagee laga keenay lacagta 340 kilometers laba kilometer babeen mufti lacag u hayne marka waxa weeye wixii decision laga gaado ee muxuu hala yiraahdo waanu qabanayna waxa weeye waa la gaarayaa buu yiri marka sidaas ayay ku dhacday in maanta dal dhan oo xidhan dalka half of half inaccessible buu hadalkeen from Burco to Beeragabo hadda istiraaho moqti dumarka marka la isla ila Buureme same thing Weska ila Buureme meel dhaxa jirto cidii Amerikariin marka runtii taasina waxay ahayd caasimad iyo olol adag inuu madaxweynuhu ku dhirido inuu dawladdiisa yiraahdo arintaa waan ku qadmoon gelinaa health and education adeenu ka hadallo waxa weeye cusbitaalka Hargeysa kale dialysis center mu jirin waa general hospital ka dalka waxna ista general hospital mu jirin marka taas wax weeye cusbitaalada badan baa la hagaajiyay la rehabilitate gareeyay laakiin marka la yiraahdo qof dialysis doonaya Toobiyo tagaya dallaynu sheeganayno waxaan loo moqti loo adkeysan karin marka waxyaabaha runtii de aad la yaabi karto weeye ee isbeddelku ka dhacay dhaqtar qadnad only dialysis center day state of the art loo sameeyay laakiin dhaqtaro yani competent oo la keenay haddii ajaanib niyiin haddii Soomaali ahay in nabadba een reer miyigu aan weligaa BMCH aan badan arag yani inta MCH la sameeyay during the CLA administration aad iyo aad bay farbadeen xaqi ceelasha iyo biyaha haddii laga hadlo I think we've drilled more boreholes than ever before intii aad madaxweyne siilay uu xukunka hayay waxyaaba runtii la taaban karo laakiin aan ciidana runtii aan ka warqabin waxa ka mid ah mashruuca biyaha Hargeysa mashruuca biyaha Hargeysa 30 million ugu horeeyay oo buddigay mashruuca loo buddigay wuxuu ku dhacay during the Salaan administration marka waata maxamed madaxweyne biyaha uu furay wajigii ugu horeeyay maalintii dhaweeyto waxa kale oo muhiim ah in oo madaxweynuhu sameeyay Somaliland Development Fund kan imika in runtii horumar badan ka gaadhnay isaga lahaa muxuu hayay initiation kiisa isaga lahaa halkan London tan buu ka khudbadeeyay barigii mostly February 2012 ayuu ka khudbadeeyay isagoo ku hadlaya tight upper lip English language leewan in English train the most day marka oo ka qulciyay European key moqti inay dalkan ay sanduuq u sameeyaan ay horumar ku gaadhaan markii hore waxay ahayn basically hand to mouth balance injury simply wax magaranaysa samaxuu tahay yani dadka joonayo kale loo treat kare injury laakin during his hukumka siilay intuu jiray waxaan u gudubnay development aid inay helo development aid wa markii ugu horeysay inay helo waxyaabaha rutid abuuray waxa kamida the Somaliland Development Fund oo moqti Burton London tabu ku sahayahay markuu halka lagu incorporate gareey natural resources ka hadlo ka hadlo madaxweynuhu runtii waa in economist he's an economist marka he knows u garan kara moqti impact ka yelan karto hadii khayraad dalka ku jiro siyaadii la soo baxo si fiican loo manage gareeyo in moqti dhaqaale moqti weyn laga soo kordhinayo marka aad iyo aad buu noogu dhiri galiyay in aan moqti xoog saaro lahaadka saaro sidaan maalinka ma ta loo gaadhi lahaa in laga faa'iideysto wixii khayraad dalka ku jira marka runtii aniga si gooni buu moqti ciidi rigeliyay oo igu yiri hawsha waa inaad gashaa aqoon waad u leedahay alxamdulillahi rabbil alamin hawsha hawl dagaal weyn baan ka galay dadaal weyn baan ka galay waxaan u maleynayaa inaan la socotaan shaqadii aanu qabanay moqti 2016 kii ee runtii hormariyay in moqti sharaayiga ku dhiraan meeshii oo dabeetana macluumaadkii laga helay meesha in maalinka maanta lagu bilaabayo in ceel laga qodo Soomaaliland 34 year afri saddex over 30 years ceelkii ugu horeeyay ee patrol oo aan ahayn de muxuu hayeen ceel patrol soo saaray laakiin waa sahamin shidaal buu ka mid yahay ayaa bilaabmaya sanadka soo socda oo laga qodaya Soomaaliland marka kaasi hadduu hagaago oo uu noqdo in discovery in la discovery uu yimaado ceelka de patrol noqdo waxay noqonaysaa marka waxayna horseedaysaa inay noqoto Soomaaliland dal patrol la soo baxo dhoofiya marka runtii waxyaabaha runtii aynu oran karo madaxweynaha ku xusuusan karaa waxa kamida
leadership waxyaaba runtii yani staalka uu xukumi jiray ama management staalkiisa waa sida maxamed u sheegay wuxuu ahaa a delegator big objectives and goals key objectives good ay u sameey jiray dabeytana wuxuu ku halayn jiray oo ku aamini jiray wasiiradiisa oo ah wasiir competent oo de uu soo xushay hawlahan uu dirsanayo marka runtii waxay u yani cadaatay that kind of style of leadership way hadid bad moqti up to top down leadership samayso waxa weeye bottleneck by decision making ku dhacay way wax walba weyn tush qabtaan moqti laakiin wuxuu delegate gareeyay isagoo la socdo accountable la ka dhigay shaqo moqti wasiiradiisu leeyahay accountable weyn u noqotaan ayuu muxuu ahaay saasi ku shaqeynayay saasina runtii wax weeye aad bay ku shaqeysay anigu waxaan ku soo qatimayaa een u maleyn maayo een sinaanays kale oo lagu tilmaami kara leadership ka madaxweynaha Siilaayo aan ahayn he is a transformational leader and boogiisana aad iyo aad baan ku dhiirigelinayaa ingiriisida qoloyinkan af soomaaligu boogtii yani aan akhriyay badan aad u akhriyin inay booga iibsadaan saaxiibyadu la qaybsadaan marka asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa laba qof oo aad uga warhayay shaqadaas dowladda lagu naanaysay dowladda waxqabadka oo qayb ka soo noqday waxqabadka inay qayb ku darsadaan waanan arkaa wasiir kale oo fadhiyo iyagu qudhunta dowladda ka maarta waxqabadka ku darsadeen waxaan doonayaa markaa intaana faaraxa ku noqonin caawa seenu sheegnayn hadal ku bilownay taariikhda Soomaaliland Soomaaliland maanta ilaa halkii ka timi lixdankii iyo intii ka horreysay iyo taariikhda madaxweyne siyaasiga way isku isdhexgaleen marka inagu taariikhdeenni ka soo sheekeynayna baynu nahay caawa laakiin waxaan xoogga saaray halkan waxaan ka bilownay taariikhdii hore dhalaannimo ilaa iyo aqoonti waxbarashadiisii halkana qaybtii ugu dambeysay markay noqoto waxay shaqada intii aanu shaqada madaxweynuhu aanu ka ritaa gurbinaanu aanu guriga marka intii dhexaynu noqonaynaa waxaan doonayaa inaanu caawa xoogga saaro buugga halka caawa waxaanu joognaa waa buugga ma samaynayno judgment maxaa qaldamay iyo maxaa saxan iyo go'aamada la qaatay taariikhda qoreysa ee 10 sanadood kadib ama 20 sano kadib go'aamada la qaatay ee madaxweynuhu la qaatay isagii inta uu la tashanayo taariikhda ka sheekeyn doonta oo sheegi doonta waxa ka soo baxay iyo waxa aynu filay marka waxaan doonayaa inuu buugga ka saaro fariinta ay buugga ku ekaato oo taariikhdiisa waxa laakiin waxaan jecelahay inaan madama ay labada ex wasiir ay wax fara badan kam markhaati kaceen waayo markhaati kac waxaynu halkan caawa aynu u joognaa qolo kale halkan fadhidana aan ka filayaa inay wax ku darto guusha faraha badan ee dowladdaas qabatay iyo guusha qiimaha leh ee madaxweynuhu hoggaanka u hayay isagu idinku waxa ahayd baalashii uu ku duulay marka waxaan doonayaa inay idin ku fikirtaan labadii kadib ka matalaya guriga wasiirada ee waxqabadka inay idin kala fikirtaan idin ku fikirtaan wax individually responsibility aqaadanaysa oo leedihiin malaa haddaan intaana ku dari lahayn Soomaalida way duuri lahayn waayo waxaan doonayna inuu ka sheekeyno responsibility ka qaadano lahno madaxweynihii waan isku raacnay madaxweynihii guusha madaxweynihii waxqabadka waynu aragnaa kitaabkan nooga sheekeynaya farxna wuu noo joogaa uu ku noqon doonaa laakiin waxaan doonayaa responsibility ka caawina qaadataan ninku nabadiinu tiradaan wallahi haddaan ku dari lahaa anigu intaa anigu individual haddaan ku dari lahaa waynu duuri lahaa waqti waan siinay idinku fikirtaan su'aalahan waxay weydiin doonaa dadka dadkan aynu isla tafkuushay macallin baa macallinta ee weyday inay tafkuushay farax hadaan ku soo noqonayaa inta aanan u gudbin tiimka kale waxaynu ka sheekeynaynay quality-ga yaraantiiba la arkay ee ah transformational leadership isku raacay maaragtay yaraantiina la arkay weynaantiina laga sheekeeyay laakiin de testimony far badan baa jira arrinka ka marakacay yes bal caawa marakibiin inoo soo yara garo maragi baan kicinayaa waxaan doonayaa inaan dadka audience ka u sheego ninka Cabdiraxmaan Yuusuf Xartan leedo research uu aan sameeyay oo de buug asalkiisu Soomaali buu ahaa
and sources ka information ka kale waxa kamida documentaries video iyo testimonies badan ba buuga ku jira dad badan badan bu wareystay and interview badan oo madaxweena siilan yahay waqti uu asanam chairman ka hay iyo waqti uu madaxweena hay in between and marka sources badan oo information ayu isku soo dibriday waxaan idin la wadaagayaa imaka labadii theme ee aanu develop gareynay key academic excellence ka waynu dhameynay key leadership ka in wali ku dhex jiraa practical examples kina wasiiradi dawladdiisa ayaa ina siiyay haday had from the foreign policy perspective ta iyo magaran sayo foreign direct investment ki iyo natural resource development ki iyo and so on and so forth hadda labada theme ama labada mowduuc ayaynu develop gareynay caawadan waxa ka soo dhaxbaxay laakiin set of principles ama mabaadi aamin sana nin madaxweyne siilanyo oo mar badanna noloshiisa khatar geliyay laakiin aan waligeen compromise kareyn markaanu anagii buuga wadwadnay isu soo ururinaan fakarnay waxaan ku soo ururinay wuxuu ahaa nin deeply democratic and honest intelligence ki horeyn uga hadalay jicil dadka hadii jeer preserve in la preserve kareeyo human rights ka garansa individual in society ka anigu marka dib ugu noqonaya tii leadership ka asaaskeedi waxaan idin testimonies ki baan imaka idin la wadaagaya qaar kamida waxaan ka bilaabaya madaxweyne siilanyo madaxweyne biix musabbih waxa loo dhiibay SNM madaxweyne siilanyo chairman looga dhigay 1984 shirki markuu sidaa u dhamaaday oo unanimously lagu doortay oo isagu aanu u diyaar ahayn sidaad buuga ku arki doontaan oo qadiyada dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummadiisa qaadi kar waayay ee aan laakiin duruftu saamaxayn arurtiisii yaro karaysay xaaskiisii oo yar oo uu Yurub keenay markuu dawladdi siyaad barre ka soo goostay way reerkii oo family oo still growing waxaas oo dhan wuxuu ugu baray sacrifice ku sameeyay inuu ummadiisa badbaadiyo dadkeenina meel walba suuram Saudi Arabia ilaa ku UK joogay ilaa ku dalkii joogay chairman ki waqtiga joogay Allahu naxristay Mujahid Abdul Qadir Kosar oo telefoonka aan uga bixin mid walba kaalay Ahmed oo kaalay strategic thinker baan u baahanay leader hoggaamiya anagu hadan saraakiishan hay dagaalkii aanu madax banaanaano dagaalkii wadnaanu doonaynaayo siyaad barre dabkii gaarsiino oo garansa dagaalkii fidinay kaalay leadership kaniga la wareeyay wuu yeelay dadkiisii codsigoodii uu ka yeelay in yar markuu joogayna mucaaradad baa bilaabantay group dan oo SRMT ah oo raggii markii hore hadana doortay ah waxa la sheegay oo taariikhdu xustay oo buuguna sheegaya ninka qure bala dhowr iyo toddobaatan ba central committee ka fadhiyo codeeyay ninka qure ka footiyay wuxuu ahaa Maxamed Xaashi Cilmi niman mujaahidiina ayaa arintii mucaaradad baa meesha timi gaashama base committee wax leedahay samaysmay testkii ugu horeeyay title waxa weeye how did Ahmed Siilanyo handle this sensitive situation test ki ugu horeeyay leadership ki say noqoto ila leadership ki ka hadalay in la test gareeyaan soma niyar buuha minister buu imka ka yimi jabhada baa wali uu ku cusbaa test ki ugu horeeyay ka horeeyay madaxweyne biixi wuxuu leeyahay the best approach of leader qaadan karo isagoon calmness kiisi iyo coolness kiisi iyo deganaanshiisi mid loo iskareyn gudi isku dhafan ayuu u kaxaystay ragii waa ka daba tagay kama hadhina mucaaradka ha bil bu fadhiyay la qeyrta doombireli garka laystaray sidii loo waday iyagoo gacmaha haysto heshiyay ay ku soo noqdeen magaraansa ay arintii sidaa ku dhameeyay ninka ka codsaday inuu ninkii ka codeeyay ministerka finance ka ka dhigo maadaama uu nin kalsooni badan lagu qabo aaminanayay ka dhigana wuxuu ahaa Xasan Aadan wadaadid Allahu naxristay chairman ku xigeenkii SNM ee ugu horeeyay isagoo ku mucaaradaya ayuu haddana kalbadii ka yeelay badada nin baa weydiiyay buu yiri ninkii kugu mucaaradayay taladiisii maxaad uga qaatay wuxuu yiri ambition buu leeyahay ceeba lama lahayn qofku inuu ambition yeesho waxa ixtiraam dheeraad oo kalena waan u hayaa waa macallinkaygii ugu horeeyay af ingiriisi ii dhigay igu introduce karay as a student buu yiri waxaan wali xasuusnahay saddexdii eray uu sabuurada igu qoray ee ahaa nose eyes and mouth saddexdii eray uu sabuurada igu qoray maalintii ugu horeysay 1946 ayaa wali xasuusnahay waa macallinkiisii waa ya musabbix wuxuu barkaa yidhi
arinta awooday soo ka hadlaya. He made a wise decision, and it's the decision that highlighted his leadership image. He was neither disappointed nor did he lose his temper. He did not send a huge committee to solve the problem, but followed the opposition and remained patiently under a tree for close to 30 days until all SNM members agreed on his nomination. He succeeded in solving that problem with resilience. Likewise, Abdirahman Aw Ali, Vice President Ki Somaliland, or Aha Mujahid, Wuhuri, Abdirahman Aw Ali discussing Ahmed Silanya's leadership in SNM says, and I quote, "Ahmed Silanya was not a soldier. He was an open-minded political leader who sat with his people. He is naturally a patient man. He can take a lot. Allah subhanahu wa ta'ala supported SNM with his leadership, which was its most productive time and the time of the most successful war operations." Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cumaar, Allahu naxariistay, wuxuu Jabuuti ka yidhi isagoo Chamber of Commerce haysta weli aan dowladdiisi abare markii la soo jeelka laga soo tahay, wixii dee iskaga macmacaaye isna islahaa magaranaysa face safe ka dhigo, "There is a man better than me," buu ku yidhi community bulshadeena ahoo Jabuuti joogta isagoo waftiya. When Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal was released from jail, Siyaad Barre appointed him as the chairman of the Chamber of Commerce. He conferred with some Isaaq clan elders in Djibouti while on a visit. "Once I became a leader for the Isaaq clan," he said. At the time, they did not have much business and were not urbanized, but primarily rural. "Then my hands were burnt." Iyadoo haddana ay weli reermiyihiin, "my hands were burnt." Yani fooda lama gelinayn bulshadeena. "Isaaq has now become millions, is scattered all over the world, and now most of them are sitting in refugee camps." Well, after 88, markii dagaalkii dhacay Burciyaar kii laga qaaday. "Most of them are sitting in refugee camps. The leader holding them together, leading them as one unit, is a much better than man than me." Dabadeedna su'aal baa lagu waxay, the elders asked him, "Who is that man?" He responded, and I quote, "Ahmed Silanya. The Isaaq clan lost everything and are all in camps in the ruler. Have you heard of two of them fighting? The man weaving them together peacefully is better than me." Ninka ayn kali wa Cigaal wa the consummate politician, what our leader, the quintessential leader in soo saarnay ilaa 50s ki guru magaraynay SNL leader ki bulshadeena loo tabaray weeye nin kale ninan kofida u saara jiro kale Ahmed Silanya leeyahay. Waxaan kaga baxayaa 1988 markii xeerya fandhaal kala dhaceen, markii uu saxay dagaalkii Ismaqiiq ee Burciye Hargeysa lagu xoreeyay, wuxuu ku yidhi siyaasiyiinteeni central committee iyo leaderski rag qaarkii waa fadhiya sida la sheegay, Siyaad Barre dagaalka iyo ciilaamka iyo informationku inagaga adkaanaya. Marka waxaan ii sheegayaa waan baxsanayaa Ethiopiana I fly under the radar, Yurub baan tegayaa si aan dagaalka inagaga adkaan. About three days baan malaynay markii Burca fool garowday ayuu BBC-da ka hadlay oo dagaalkii ka sheekayo, inaad xasuustaan mooye Cabdilaahi Xaaji wareysta, iyadoo dowladdii Siyaad Barre oo reeri propaganda ay wato 600 bay ahaayeen oo iska waalwaalan oo sakhraamin oo waanu layno wax magaraansa akhriyaysa. Warqad buu press conference well attended ayuu London ku qabtay, excerpt waan idinka akhriyaa si aad bal quality-ga iyo depth-ka intellectual depth-ka President Silanya u aragtaan. Presskii buu brief karaynaya qadiyadu ka hadlaya waa press release dheer, laakiin in excerpt baan kasoo qaadanayaa. Objectiveski xitaa SNM u sharaxay, international media buu sharaxaya wixii qadiyad. Wuxuu leeyahay, he started off with saying, "I wish to welcome you to this conference, press conference, hence, which has been called for two reasons. Our first aim is to inform you of the actual situation about the ongoing national liberation struggle, for it's not a civil war in the conventional sense that it's being fought throughout Somalia.
The conflict is particularly bitter in the northern parts of the Somali Democratic Republic, but it's not confined to any region or ethnic group. We wish to urge you on behalf of all the long-suffering people of Somalia to seek out the truth about the struggle and its causes and publish without fear or favor. We call on you not to support, but rather to frustrate the news blackout which the dictator General Mohamed Yarbrough seeks to impose on this situation, and to expose the suffering he and his cronies are inflicting daily on the Somali nation and its neighbors. Our second aim stems from this. You will have noted that the Somali regime is about to mount a large-scale public relations exercise designed to obfuscate the real issues, to hoodwink the world's governments, and to secure such military and economic assistance it adjudges necessary to continue the persecution of our people. Not only Siad Barre, but the several leading members of the junta, assisted by the members of the RUM ministers and diplomats, still abating his oppressive regime, are about to travel with their begging bowls to Western Europe, to the Americas and the Arab world, back home to the voiceless Somali masses are watching with grave anxiety as to whether or not their subterfuges will be successful, whether or not they will enable the regime to trample further on the God-given but already mightily abused human rights of the Somali people, we trust not. What has happened to Somalia, our strategically important country that controls the coastline, sea, and air routes of the Horn of Northeastern Africa, ever since 1969, but particularly in the last few years, there has been a steady erosion of liberty, democratic values, human rights, fiscal responsibility, and the rule of law. Legitimate freedoms have been suppressed, and meantime, dictatorship by an evil military oligarchy consisting of a few of Siad Barre's clan members, in-laws, and hangers-on, has steadily destroyed our nation's political, education, social, and moral fabric. As a direct result, never before has the Somali nation been as politically and economically deprived as it is today. Repression and rampant inflation have been accompanied by starvation. A wealthy handful plunders the national economy daily, and clan favoritism and corruption have never been rivaled. Excessive centralization of decision-making has been introduced to facilitate this diversion of national resources. Indeed, due to rampant misrule and overall morality and moral fiber of the Somali nation are more gravely threatened today than ever before. No people, least of the Somalis, who have strong democratic instincts and tradition and where every aspect of their lifestyle and culture rededicates them daily to the values of truth, fairness, and freedom, would accept such a situation forever. Unnoticed on the broader world and unreported by the international media, there has been continuous fighting in different parts of Somalia, not just the north, for more than 10 years. Thus, the Somali National Movement came to be formed in 1981, and as a National Liberation Front, we do not claim to have been the first in the field. We respect the many patriotic Somalis who went before us, but we, like them, have been driven to take up arms in defense of the masses since all legal avenues of redress have been stifled. The intellectual depth, isaga his own longhand cook. Okay? Very lengthy objectives ki SNM you wahal loose me, I don't wanna overboard you with that. aad baad u mahadsantahay waan idiin soo noqonayaa idinka waqti dheeraad siin doonaa laakiin waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysataan in su'aalaha idin weydiinayo wixii rabtaan ku dartaan su'aashan di weydiina maan ilaawin waan ku soo noqonayaa marka Salaamu alaykum. Inta ka fadhida badankeedu way isku garanaysaa oo isku ogtihiin laakiin si hadaanay idin loo kala baxsanayn Okay, assalamu alaykum Farhan Abdunnal and wa salaam ya aad iyo aad ugu mahadcelinaya xafladan and cid soo qabqabsay Somali Week mashaallah and garahaan waan ku faraxsanahay ka soo qayb galay inta laga hadlay Maxamed Ahmed Siilayo and wax badan
ان لا تاوان كره قبطن تاريخي سوره سي دنب وحكوت مامتين انه يهم ان شخصي حقا هوغانكا وبدلكا ان كوانا وقال عمر خاطك عاد بوغنا ما اخرين لكن انت كما كما وقتا ان وحان حلقي ويمي ان مدحوينة او فرصدة وحلي تي اسنو نوغنا هاي تاس من خاطي دون وي او تاس ونسو عنا كهرنا تاريخ او فرصدة تارين تاس ان سواشي دو حيطة هاي ان اسوغنا كما قومنين لكن وحيكو سوصان تيلا مرحبا سومالي لان وهوغان كوها ان بالحقا اسبدلكا ان هذان ايغنو بلشرينا وقبائل الحاجة قبيلة ده قد يدو كامل سنة حالة تمان كراو أران كنا يعني وو بدلي توصلهان هذا إنه يعنى أرين تكو سابسون إنستيتيوشن كي نوكل كسوقات برلمان كا حزب نمادو كلا كسوقات وحين كقول نظام قبائل كا وحين فرصته هلاي إنه نقض نظام كان حزبية ده إلى هذا وحد مدعين إنن أوبسلان نظام كأحزاب نمادا مكا haddii isbeddel aad ku tilmaanteen kolinin aan nin hal seegni hooyo ma dhashe bal arinta maxaad ku soo qaadan saas ku dareeyay kala wax weeye xukuumadiisi wax qabad baa lagu tilmaamaa taas waa marqaati madoono wala taa waxa taaban kala sameeyay laakiin sa waxa yadan runtii jirta dhaliil la oran karo en madaxdi la tilin jirtay ee ma adigu kamid ka ahaydeen kalintiini kamid aan soo bixin oo halkaas dhaliil badan ka tahay maanta dib u dhac ku jira Soomaaliland ee weli xukuumadii kulmiya weli haysatay qayb ka tiin idinka laftigiina kamid aan faa'iido fursada hoggaanka fiican ee saashadu way cadahay waanay team kuna iga qaybsan doona ku jawaabaya waxaan doonayaa halkaas ku soo noqonaya xidhiban halkaas reer printan gabsi halkaas reer gabsi سؤالها هي ديكا نوتس قات هذا قال ما انا باحث عنها السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مركو مساء عادي بعد ما سنتين قولي لنا دهوشن اسكحل ساري وحنا عادي انتو محمد نقيا فرح احمد حرسيو سيدا كان هو شيغا نغوا ان الى فور سومالنا فورم كي منبر اسكوين وجاء علي مسوي فيس تايم كي انا هلك فيس تو فيس فرنتي وكل انا ان كسر ودي بالوقف فيس فاميلي انا هاي سؤالي هو ان شعلي هوري انه ويديو دكتور محمد عمر ان غوامدي ادكا اي سياسه او كقاتي مجاهد احمد محمد محمد سياني وحا كميدها نيمان كا ولالها اينو نهاي سو سومالي دين ان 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 ود حدلو او ارينكاسي ديمي دداليو een waxaad moodaa sidii aynu sugeynay een si ka duwan inuu wajiga kale imika deey runtii ay ka muuqato een waxaan dib kugu soo celinayaa adiga imika raygaaga ma kula tahay inay istaahil tahay in arrinkaasi socoshadiisa lagu sii socdo misalka uu imika maraayo waxay kula tahay in halkaa lagu joojiyo su'aashayda labaad waxa weeyaan jacayl inaan weydiiyo faarax ee wuxuu sheegay mujaahid axmed maxamed xamiis siilanyo in shaqadii uu horeysay uu keenay allah yarahma raxmiin abd ismaaciil duqsi استمعني وحويه تلابدي ورئيسي مشاهد كسياسة كسو قلي وحا كوكها تلابدي سكوات مشاهد دخسي الله يرحمه الرحمن أدد مست حلي بان سلطان سؤال أفراد بان قاضي يدبدي لنا وحان تيم كان كسو عدني يا قصدان بسم الله الرحمن الرحيم أنا سؤال ويديني يا حويه هذا قف ويدينا سكرنا وتمامي هذه كنا. هو كان شعل الله إن الدوي ديو إنه كتشرو سومالي دا يو أوفيس كان بابليكا أما سياسة النقطة أما حفيس النقطة وحكي الله يستدي باتي وين سومالي إن جنرال بوليتيشن كاهرة أو أن فيلي مراي من تسيلان ينوم كودن بيجي يعني سام بروفيشناليزي بكتشري إن كلا سهران بيرسونال لايف كا iyo xafiiska dadweynaha aan waxaan u mahadcelinayaa in intii halkan ka fadhiday lool of the first time abeedo madaxweyne todoba sano Soomaaliland ka ahaa inta soo siyaasi ahaa amaanta magrafoonka hortiisay noo qabsatay inay tahay good example in Maxamed Axmed Maxamed Siilanyo quality wool haa kamid tahay in ubadkiisa iyo dawladnimadii aan isku dhexmelin
marka su'aashan weydiinaya waxa weeyaan faarxo buuga runtii buuga kala waan qaatay ma akhrisan laakiin wali charchman heli ma ku jirtaa siduu kale ilaaliyay jeebkiisa caruurtiisa iyo xafiiska dadweynaha example inuu soo qaadan karo leadership nimada axmed maxamed siyaan iyo waa mahadsantay aad baad mahadsantay su'aasha afraad baynu ku gabagabaynayna inuwan dii soo noqonayaa maan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معايا هو نور شام عادن نور دالعي وانو السلام يا أنا كا مدحوي نسيلاي وادر كي بوها. فاملي كان كمدها. سيدا انو اسقاق فردينو لون أيان غوري كا مركان تجو مدحتوي دنا عن آد ليجوسو دوينشري. كمادي كنا مدح مدحوي نها ما تجوجا. لفتيسا لكن أنا جو قويس كم بدحوين السير أيو أيها كم بدها بدحوين كسوي ما زنا نورا ولي وقت كم بتاعنا ها وان كم بدحوين ها وايو ها وكذا بدحوين كسوي سومال لاني ما زنا وكهيجي أنا جس سؤالي قبل والويدي محمد عبد الله وربيني ويدي سؤال وحياة هيد سؤالها سوماليا وأنا سنيد وحي هيد ديريد لو ديريد مركو رسي إن لبضة برلمان لمريو برلمان لمريو إن الله هذا لبعه سوماليا لكن ما تحاول السينية كل ديريد لكن وحي كانت هي سألني كاس الشيعي وحي كانت هي لما كي سق على ذي استعمالين وحلا إلى هذا عد كاس سومال وحي لهان شفت صاحبة وضوضة عالم كي كل هان شفت ضد تاجرة oo baarlamaanka ingiriiska ka mid aha cidii u doodo waxay leeyihiin way ashkateeyaan nimankaas maanta waxaan wada hadal baan noo socday maartay ahna safar gelinina wada hadalna waa heshiiya marka waday nagu furtay waxaanu ahay dad halgamaya laakiin maanta cid kasto inoo doodayso wax la idhaahdaa way wada hadlayaan hadh gelinina iyaguna waxa isticmaalayaan inay wax dheereeyaan وحي أن لا هالشيء اللي قلناه حبا كماس كماس عطيان مركام كله تايم محمد عمر الله بعد سؤال شيء كله كعلي إلا سوى ضيئ إن كله بعد ما سنتي هذا ما سنت هاي نور ونجلس ونقول يا قريب تلبات بين بلاد دون تنهد يلا إذا ما صدح السؤال صدح بين سيونا نقضينا ونكر قادنا هنا محمد حب توصل له ودي سؤال له علي أريكا سومالي سومالي لا iyo maanta halka la joogo hadii dib loo noqon lahaa xilligaas inaad ku dhaqaan haha maanta yaa maanta xaalad ha maanta waxaanu tahay in Soomaaliya iyo ay Soomaaliland wada hadlaan bargii la qaatay waxay ka fulay 2012 وحوها فكرة صح وحين كوسا لي سنيد وير النمال لقاها لي يتروي في ربضان والأرورية دولة الرسي وكوسا لي سن سيدي الدولة دي إن لم يتكاها هي كوي أي كل حتي لي سداو كلام مثلا إريتريا أو ينكو بي سلاشن كي حرية دي دبلها أوس ولا صن قطي وحي كنت مت وذا هذا برجع وحى سفيروها إن ليرا ماريو كريستوفر هو إريتريان هايلا هايلا منكيري سوري نكاسانو يانو أرجنه أو لاتشانه يرتد فربضان في أفريقيا يونين يعيد والب وحا لأوجادي إن أي تاي طريق لوبه هي إلا مرة إن دولدة أتكلم بحيسان أتسكت إذا إن سأمي قبل أتكلم بحنا هو أن سيتي دشلاهي هو أن هين إن الكورت مادو waa ambition ka Soomaaliland doonayso waxa kale oo arinta lagu sileey oo yana jirtay marka jirtay in muddo farabadan marka ka horaysay oo Soomaaliland aanu dariiqa marin horumar weyn oo dhinacan ka yimid oo lagu markii dambe ay ku weyn iyana ma jiro oo wax marka socday oo wada hadalka la furay awgii u joogsanay ama aan ku imanay ma jiro balse waxa jira dawladii ugu waaweynaa ee Ingiriiska dawladani ma ka inuu joognay kamid ay wad ka wareysaan inaanu
dowladda ingiriiska iyo soomaaliya xidhiirkoodu waa aad isku wanaagsan ilaa iminkana fiican yahay hadday wasiir khaarija tahay hadday prime minister intaba tahay talooyinka imanaya waxay ahayd annagu waxaanu doonaynaa britain inaanu mowqifkiina aanu taageerno iyo waxaad doonaysaan laakiin idin ma faragelin karto idinkoo aan wax isla oga ama isku diidin ama isku ogolaan qoladii aada markii hore ku wada jirteen marka dariiqaas wuxuu ahaa jaamac iyo dadkii kale su-aasha iyo nuurba waxaan filayaa inuu ahaa dariiq saxa waana dariiq ilaa iminka furan officialina labada midna dee lagama noqon dariiqa iminka infact waa ilaaha qura ee siyaasadeed ee furan ee soomaaliland maanta u furan waxaad ka war haysaan madaxweynihii hore ee iminka soomaaliya xasan sheekh maxamuud iminkana dib ugu soo noqday wadahadallo micno leh ayay soomaaliland la yeelatay waxaan doonayaa inaan saanay doodu nooga noqonin celisiyo iyo falcelin waxaan u malaynayaa maxamed su-aashu waa toos ma aha inaynu justify gareyno maalinta wixii la joogay inay saxsanayna qaaday u malayn maayo taa somaliland dowladda go-aan bay gaalay laakiin su-aasha tooskaa waxa weeyaan maanta marka la arkay midhihii ka dhashay iyo halka lasoo gaaray what's your position maanta xaalada lagu jiro waa su-aasha anigu waxay la tahay horta taasina waad sidaasoo waana on the record wax cusub idin sheegay cusubba runtii ma jiro faa'iido badan u doodhalayna way jirtay inaad dareenteen iyo in kalaba mooyaane sida mucaamulka caalamka ula mucaamilo somaliland imika hadday maraykan tahay hadday ingiriis tahay waxay ku salaysan tahay inay somaliland garteedana diyaar ula tahay inay soomaaliya la naqsato marka munaasib ay noqoto ee munaasabad ku haboon iyo caalamku meel uu ka fadhiyo ka garanaqaya la gaadho inta ka horeysana ay sideeda ula dhaqmaan marka horta waxtarkaasoon berigii hore jirin bay dahalantani keentay waana mid aan ku talinayo inay sii socoto fikradda iminka jirteen madaxweyne muuse biixi iyo ciddii kale dalka timaadaba anigu aaminsanay waxa weye in dariiqaas uu noqdo dariiq aan xilmin haddii ay soomaaliya markaa ka baxdo waxaa u furmay dariiq labaad iyo fursado kale oo soomaaliya helayso leeda waanu isku dani kaana kaana waanu isku dani marka anu ma qabo in horena loogu khasaaray sidaa iminka idin sheegay iminkana waxaan ku talinayaa dariiqaas inuu nahay si majuura looga taxadiro ciddayna dhexdhexaadinaysa laga fiirsado dad dhexdhexaada oo macquula oo arrintan kala samey la sameeyo waana dunidu u diyaartaa ingiriisku ka mid yahay aad iyo aad baad umahadsantay aniga microfoonku iimo furay inaan dooda ka qayb qaato waa qaybinayaa oo waxaan ahay chair waan kuusoo gudbad waan kuusoo gud ha may su-aalihiini laba soo gaadhin kuinole meeshaas waxaan doonayaa on the record un inaan geliyo anigu I disagree with the issue maxamed yaag fadhiya arrinka ku saabsan soomaaliya somaliland inuu sii socdo laakiin I just want to make on the record in I differ laakiin maaha doodaydii tani aniga oo maanta an microfonkan qaybinaya waanaan fursad kalena waan ku justify garayn doonaa sababtaan aaminsanahay in aanay sii soconin sidana iminka u socdeen aanay waxba midhaa ka dhalanin sida iila muuqatana inay jid khalad ay nagu reediso haddii aan maanta la joojinin waaba la joojiyeeyey oo aan lagu noqonin in la yimaado siyaasad ka duwan tii waqtigaa dheera aynu soo dhaafa waa waqti fara badan baa idhiga lumay laakiin doodaydu su-aasha dee maxamed bay ku socotay jawaabteedina uu siiyey occasion kalena inu isugu iman doonaan anugu doodeed qayb ku leeyahay waxaan doonayaa su-aalihii kale leyna weydiiyey midna ku saabsaneed arrinka qabyaaladda iyo wixii revolution wixii transformational maadaama ay tahay iyo qaabka iyo suldaano weydiiyey tani toos bay siyada faarax ugu socotaaye in arrin gaarah ay ku jirto buugga marka waxaan doonaya inaan faarax ku horeysiiyo dabadeedna aan xuseen ku xigsiiyo inuu jawaabta buuxiya jaamac baa isna su-aali weydiiyey marka laakiin wax waa isku daraya ha su-aal jaamac aysana jirtay horta jaamac baan ku horeynayaa arrintii shaqada sidaan idiin sheegay hotel safoy nimankii saaxiibadii ugu yimi nin leeda faarax warsame ayaa tala usoo jeediyo wuxuu yihi berito officio governo meelaha complexka dowladda officeska aynu tegaynaa wixii reer waqooyigu haysta ayaynu la hadlaynaa wanigii hore aynu taagood hadalay axmed baa toos axmed madaxweyne axmed baa ayaa toos uga hadlaya arrintan interviewga laga qaaday wuxuu leeyahay markii usoo jeediyay faarax arrinta we will to the minister is headed by somalilanders one by one axmed did not know many people then axmed ismaaciil cabdi duqsi then the minister of planning who knew axmed invited him for a chat
Ahmed informed him of his studies in economics and banking, and Duksi told him that banking is badly needed at present. He took him to Abdulrazak Haji Hussein's office. Abdulrazak Haji Hussein was Prime Minister of Kitalka, a Waktiga, 64 Prime Minister Kalagariga. Abdulrazak was an open, animated person and welcomed Ahmed as the man needed in the bank. The senior staff at the Somali National Bank was Italian. There were no Somali officers. Ahmed was keen to work, and he was willing to work anywhere. Marka taasi waxay cadeynaysaa later on markii bangiga arintiisii shaqay waysaadi sheegay wasaaradda baraniga lefteedii uu Ahmed haystay ayuu ku wareegay. Marka taasi waxay cadeynaysaa waxana ogaataan isagoo qura maaha nin kasta oo maalinta shaqo doonaya haddaan oo MP-giisa parliamentarians deputatiba loo jeedin deputatigiisa u tagin shaqo lama heli jirin. Saaxiibkii Ismaaciil Haybe oo aanu reer Kanada isku ahaan jiray Alaa naxariisay dhimayay wuxuu yidhi Xaaji Ismaaciil Yacquub ayaa ii ahaa dibitaati ahaayo shahaadadeedii sayjantadii watay dabadiisa ku qoyday sidii uu la bariyay xafiisadii magaran ha waa gaariga 124 gaariga oo dhan xamar lagu wato isagu waana waqtigii buugana ku qorantay waqtigii ay lagu heesi jiray I think malaa dheeg ninkan dheeg ayaa yiri ninkan dibitaati daatihiinay ama daba gaabi daayal hayn dameerka aad galba waa dili markii lagu heesi jiray weeyaan haddaan MP ku caawineyn haddaan dibitaati ku caawineyn imika xildhibaan baa inaan dibitaati hadan xildhibaanka uu gacanta ku hayo waxba ma dhelin luckily for him inkastoo uu nin disinterested qabyaalada su'aasha qabyaaladana ku xiray ahaa hadana shan xildhibaan baa ugu jiray beesha bariga burcu ee qabyaalada Soomaalidu waa uu qabyaalada bariga burcu uu ka soo jeedo 46kii loo doortay Ahmed Ismaaciil Cabdi oo markaa ministerka ahaa ka qure ministerka baa ku jiray Ismaaciil Duul Arbu baa ku jiray Saciid Faar Cabdi Waraab baa ku jiray Maxamed Xaji Duule dhoola yara ku jiray iyo Xasan Aadan shantii CMB mid ka mid u tagay dena shaqo la doonay wax kale oo dhacay ma jiro arinta qabyaalada sheeko waxay guri ku soo wada koreen nin isaguna ambassador caana noqday Cusmaan Sayli Cilayda oo adeerkii Cabdullaahi Maxamuud Aadan wada koriyay oo weedadii qabay labadii ninba ee guri ku soo wada koreen laba nin oo madax caana noqday dawladda Soomaalida Cusmaan Sayli wuxuu leeyahay ninkaasi ila heerka uu qabyaalad ka fogeeyay uu ka niceb yahay isagoo head prefer ah oo aan secondary amood ku jiro ayaa qabiilka iyo qabiilka arday kale oo qabiil kale istileen uma inaan sheegno shirka buu soo qayb galay mu ogey let me share up a few lines with you yaani how much u disinterested qabyaalad ku aha can show you in aanay ahayn isaga wax macna u sameeysa sida ay sheegeen wasiiradiisi His disinterest in tribalism, another unique quality Ahmed showed early in his life, his disinterest in tribal affiliation. Usman Sayli remembers that when they were in Amud and Ahmed was the head prefect, two groups from different clans clashed. One group was from Ahmed's clan. He did not know about it and only found out about the fight later. We never invited him to the tribal meetings. We held in school and he never bothered to attend them maana uma samaysay qabyaalad nime maana u samayso ma aha eh koroka halgu arkay wasiir Cali ha ayaa qabyaalad la soo hadal qaaday markaan nin wasiiradii kamid ahaa dhalinyarada ayaa aad ugu hadlay qabyaalad way markaa reerihii buu noo kala tirtay meel lafteeda markaa waxay ahayd anthropology Soomaaliga inuu wax badan ka barto Ahmed in loogu weynaa la filayo inuu noqdo ninka noogu aqoon badan. Sax. Ayuu isagoo surprise ku ninkii. Iskuulkeed ku baratay. Marka ayuu qabyaalada ahaan nin aan Ahmed. Macna uma samaysay. Macna badan u sameeyay. Macna. Ninku waliba wuxuu ka hadlay deegaanka Ahmed ka soo jeedo aad baahdi. Yes, yes. Waa waxa adiga goor baad bartay iskuulkeed ku baratay. Marka inaan waqti u hayn qabyaalada. Okay. Ee xamarada ugu dadkii dhalinyarada ahay soo maray baan ahaa. In adeerada saaxiib ahayn Ahmed. saa markay la arur nimadeed inina naqaani ayu waxa tan wasiirka oo noqonayay tan mucaaradka xisbiga iyo waxaan la soo gelin nin aan arur nimku aqaanay buu ha nin markaana dee reer wqooyi barkii lahaa reer wqooyi nimo loogu taga booyaan aan qabyaalad loogu tagin markan dambe uu madaxweynaha ana yes ahmed qabyaalada shaqo ku mulahayna meel halka hooseeya la yeelay wuxuu reeg jiray waxaan doonayaa
أنت أنا لديك هذه قصونا قنين إن أنا حسين حسين ها إبو حيو ملح بنان لا بار هم هذا ما دون يرتاب تو ثاني مكده حوار كسر كسر ده دادو كسر تاكو سابسن مين وده هذا القدي سي ودنا مسا وحوي هل كاسن كتشوف جنة أنا قوم أوجي الدنيا ده لبا دلو إسحية أعمال لبا قرا إسحيستا وحي كوك لما ينام وحد وحي كسر في جروبين وده هذا الآن ما مقال أنا قوم I haven't seen that in history marka runtii aynu wada hadal waay xawey waayno heshiino ay Soomaali tiraha marka it may in a kumalehide open ended dialogue una la hal sameeyo laakiin inagu eegina maqaamka inuu ka joogno caalamka hadii la yiraahdo nimankaasi waxa weeye ma ogola inay yaani negotiation diplomacy mootay ka qayb galaan waxa leeyno qoraya dad aan gardoonayn marka mas haddii ay ku jirtaa yani not that I'm saying waxba inoo soo baxaya Soomaaliya wada hadaladeeda laakiin in la yiraahdo Soomaaliland way diiday wada hadalkii that is a mark against us wa calaamad la ugu dhigay inaga maqto marka aniga runtii ma lihi jaamac oo qaldan yahay waa qos mid ka joognaa waa wadoogna laakiin but laakiin waxa weeye inaynu sumcadeena adduunyada ku ilaalino that we are willing to negotiate anagu the dialogue on furana we are open to dialogue laakin waxa weeye kalsoonida aan ku qabay in dialogue waxba kasoo baxay that's a different story marka anigu taas aan ka yiri ta kale qabaailkii waxa laga sheekay adduunyadii waxaad moodaa in ka gabeeyay qabaail ku soo noqonayo moogtay dalkii mareykanka yimi ee democracy ga aasaasay qabaail bay imkan noqday they are tribes wala ba tribe oo kala fadhiyaan wa democrat iyo republicans wala kala fariistay marka nimankii 300 sanado democracy ga waday ayaa imka madaxa isku la jiro qabi tribal system ay beesha ga shayba inaguna waxaan jireyna waa dhowr iyo soddon sano marka waxa weeye de waxaad ku qiyaasi kartaa 30 years of trying to exercise this thing called democracy versus 300 plus years or really they cannot perfect it they cannot perfect it way dib ugu imba ka haysta habeen mudabane democracy dii dib u noqday democracy goodi marka waxa weeye de urdu baynu nahay weenu kaayna weenu ku fana weenu kaayna ku fana marka yaani yeenan moogtay sanaan inoo oranin moogtay de habiwi system keen waxa weeye ma shaqeynayo waxa weeye democracy guna waa very waa wax iska kaakufkiisu badan yahay hadaan de dictatorship aan moogtay deel waan qaataa waan hayno meelun jeedin moogtay marka still we have chance in a perfect kareyno system kanu qaadanay we still have a chance aad iyo aad baan mahadsantihiin okay waxaan u baahanahay hal round oo kale baan sameynayaa anigu waxaan qabaa laba question marka ta koobad waxa weeyaan horta marka hore madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamuud Siilaan iyo taariikhdiisa deewa taariikh facweyn he was a special talent I think and he was a leadership kiisa iyo the intellectual kiisa ba top ay haayeen and I think qof kasta Soomaaliland dari wuu yahay iyo Soomaalida kala wada marka su'aashu wax marka waxa weeyaan madaxweynuhu waxa tiraahdaa marka oo decision sameynayo illa oo dadka wada mar fikrada la qaato go'aan mu gaari jirin aan marka waxa weydiin lahaa sidii markii xisbiga kulmiye gudoomiyihiisa la wareejinayo kala tusaalahaan aan ma go'aan dadku qaateen oo xisbigu qaatay isaga sidii lagu doortay inuu waa laga tartamo barcawati ka dhacdo sheekadii soo dhanday aanu xisbiga kulmiye in badan la soo socday markii madaxweynuhu wareejinayo gudoomiyaha miyaa la tartamay mise isaga go'aan uu leegay buu ayuu ku wareejiyay isaga qofkii uu ku wareejiyay aan laga tartamay taas waa mid takalaan weydiin in doonayn weydiiyo maxay abdullahi waxa weeyaan dr maxay abdullahi toddoba sanadood I think wasaaradda arrimaha dibadda taaban la socon waan akhriyay marka toddoba sano wasiirka arrimaha dibadda waa toddoba sano waxa marka iskuulka ka baxay waa project way from student to waxa wala chief grade toddobadii sano marka laga imaado projectyadan Somaliland investment neda soo gaaray Somaliland de waxan 15 sano ba 15 sano ba adduunku wuxuu sameeyaa plan ah waxaan seen ku guduleena waxaan weyn tagayna toddobadii sano meesha joogteen studies iyo wax la sameeyo Soomaaliland ay ka duusho waxaan ahayn project-yada iyo deen kamnadii la soo galay iyo mashruucyada ka fulay Soomaaliland waan kula wada fahmayaa tan Dubai iyo kan kale project gaar ka ah European Union ka isnaayeen
كوكا أرنت حسوق ميت كم إذا شرارك الصومالي اللي قال يو حكر دعي تركيا تركيا نو حلقو إذا قضية حسوق أرمينيا أرنت هاس سيدة دورشة تركيا ومركي دعذي إذا كو قضية إن وجا سيدة وقاعدتين وأقولاتين تركيا إنه كم إذا نقد مراه حلقو قبنا يسوق إذا يسن أرمي إنه نقوم ميسك صارنا مركين دودينه ويقدر أنت أدوات ما أنتي أبغى My question was very important. I was going to go to the microphone. Like in microphone, I was going to go to the microphone. I was going to go to the microphone. So actually, I have two questions actually. Leadership skills kisa your his academic excellence ayaa in badan laga hadliyay marka academic excellence your leadership skills laga hadlayo de Soomaali marka wax barashada horta la arko marka tiraahdo imka qof role model kaag waayo usually waxay ku magacaabayaan maybe international leaders marka hadda tiraahdeen silaay wuxuu haystay good leadership skills wuxuu ha deenin aqoon yahana and then you stated all of these good things maxa ino diiday in aan Somaliland curriculum keenna ku darno dad silaanyo oo kala oo ciyaalka maanta yar yar ay akhristaan ay ku dagan dhahan silaay was my role model maxa taa ino diiday so actually the labadna waxa weeyaan labada wasiir baan weydiinaya iyo buuga in ka qoray waxa weeye marka dumarka loo imaado xuquuqda dumarka iyo Somaliland politics keda waxaan doonayaa inaan ogaado sida tirayay ula soo shaqeeyeen ama ad la soo talseen silaanyo muxuu ahaa hamigiisi ama aragtidiisi in lagu include gareeyo more women in Somaliland politics okay sidii xasarad baan qaadanayna waxaan dareensanahay waqtigu uu ordayayo dabcan xaq hore in waqtiga ka qaadanay bidinkiisa oo aanu ka soo absaanay saa waxaan doonayaa inay diin saddex su'aalood idin ka jawaabtaan xagaa in markan ka soo bilaabayo dhinaca bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan doonayaa in siina ka magaciisi ma garanayo doctor I didn't catch his name doctor barre okay een wuxuu I think su'aashiisa markii hore ma fahmin een waa yara dhaga cuslaada malaynaya oo gabi gal malaynaya marka een waan fahmay su'aashiisa wax weeye wax moogtay more you know comprehensive plans ma samaysan ama muxuu hayaa yani besides this you know projects ama gaawdeena de bi here and there waxa ay wax aanu qabanay een waan markii aan runtii aan moogtayeen ka hadlay arintan waxaan ku bilaabay plankii ugu horeeyay madaxweynu noo dhigay waxa ay 100 year plan 100 the first 100 days plan kum xuyno noqonaya we didn't do anything without a plan wa boqolkii ashay ugu horeeyay dawladda siilay wati ugu horeeyay ee bilowday inay national development plan dalka u dejiso every 5 years lagu socdo oo qorshe road map uu ku socdo dalku u dejisay weeye wixiina wali sidii bay u socdaan marka runtii wax walbana waxa hagaya the national development plan wasiirkii hore qorsheynta ayaa la fadhiya een oo halkan muxuu ahaa yaani een you know iftiimin kara more information laga siin kara arintaas een marka runtii dawladda aan plan lahayn ma jirto adduunyada oo de qorshe lahayn qorshe guud lahayn anigu am a big proponent of gender balance you know perhaps it's my western training you know I just see it's a national shame it's a national shame to don't have women representation in government dan waxaan raadinayaa wardu marka u dhiibo dawladda dumarka u dhiiba waxaan in madax iskula jiray moogti qabaalkan kala jeedinay waxa xalbi ka gaar lahayn anyhow ti dawladda ay aan ku jirayna dumar way ku jireen laakiin I can say that we had a fair share and tanade waxa u maleynayaa wax weyn iska bedeleen
that is warin ino tala arintaasi. That is just something that warin arin in sugaysa in a gender balance sameyno dalal badan oo Europe ay meka waxa weey dumar ba u taliya. The Scandinavians, it's all run by women. Dalba dumar completely across the board u taliyaan moqtay. And I don't think they have done anything wrong. Waxa weey wuxuu si fiican bay u socdaan. Marka runtii taasi waa wax waa homework inoo yaala hadeen Soomaaliland isnaay. تاسو أرين مهمة إن محوها ليش حسوسي always وانا تكون أحسن تيسو عش good وحن فلا يسو عش وحي هاي محا إذين قبسو مي مرك اللقين ما دون مشاريع دهور مرنتي حسين كاعد دانا ساعة خلق داني سو سامع أري ما دي بدي specific كلم حا إذين قبسو أري ما دي بدي جدا arimaha dibadda wax yaabaha noo qabsomay marka laga yimaaday arimahan ka hadlay ee had in strategically dalka aan u position gareyno waxaan ka hadlay anigu intii aan wasiirka arimaha dibadda ahaa oo in badan oo deega dambeysa jirtay oo horumar kale inta ka badan dalku sii gaaray laakiin anagu intii axmed aniga iyo aan la shaqeynay xuseen foreign policy wuxuu ku saleysanaa strategic positioning dal aan la ixtiraafsanayn dynamicska xiriirka caalamka oo isoo bedelay tii mandaqada geeska afrika oo iswada bedeshay powers kale oo dunida ku soo kordhay soomaaliya oo ka soo kabanaysa dowlad xumo iyo dagaalo badan oo rakaadi inaan position gareyno strategically waxaan markaa qaadanay inaan qarbiga ku dhawaano marka aad leedahay maxaa mashruucyada idin u galay mashruucyada xuseen ka hadlayay iyo wasiirka development ma imanayaan hadii aan somaliland diplomatic relationship washington iyo london ay la yeelan ma imanayaan hadda tiraa wada hadal soomaaliya lama yeelanayo ag real politics markaad ku jirto markuu de jaamac noqdo wasiirku ogaan doonaa real politics markaad ku jirto markaad nin academic oo dhalinyaro mutaalimato oo kala duwan oo anigu ma aha inta marka waxa de real politics waxa uu ku baraya danta dalkaaga sida ugu dhaqsaha badan leh waqtiga la joogo aad ku gaariso hadii aan wada hadaladaas jirin Washington iyo New York xuseen uma ogolaateen inuu macaadin dalka baaro iyo in shirkada dalka yimaadaan marka horta de wax ka weyn oo la qaban kariyo taas ma jirin second equally waxa xuseen la qaba arinta xaga dumarka laakiin kuma balan gareynayo anigu hoggaamiye iyo xisbi kulmiye iyo xisbi wadani iyo mid kale this is a sociological problem dumarka Soomaaliland uma codayaan dumarka kale ee Soomaaliland haday magcod isku soo taagan wala halkay ka bilaabaysaa siyaasadana ama dumar noqama dhalinyar hadaan adigu boobin oo aanad is abaabulin oo la isugu reesarin kuma siinayo qofna kuma siinayo marka casharka halkaan taa kaga jawaa waxa weey anigu og inay shame tahay anigu og in la baday inay tahay laakiin dumarku inay is organize kareeyaan in cududooda codayd iyo aqooneed iyo xirfadeed ay xoojiyaan oo ay kalam gareeyaan ma aha inay nin siyaasi ka sugaan intaanan u gudbin arin kala jiro arin ka xusuuqa ku saabsanaa iyo shirki marka madaxa uu joogtay this is very important question ma aha markii ku dhay nala weydiiyey runtii waana arin turkigu marka laga yimaado xusuuqa kuma wanaagsanaa siyaasadda furfurnaanta iyo wada hadal aqoon badan oo malax dal ka go'aya isaga jira oo ogolayn in wada hadal la galo marka arintaas waxay ku timid barigaana cadaasidii siyaasiga ay marka ka jiray markii dambe waan ka tashay waxa la kordhiyay circle-ka wada hadalka iyo wadamada caawinaya midna imika Norway iyo Sweden waxay ka mid yihiin wadamada diyaarka u ah ilaa bergii Axmed Sinaay madaxweynaha in wada hadal rasmi markuu furmo inay noqdaan dadka miiska fadhiya European Union-ku waa kamid Britain waxay had iyo jeer doonaysay in aan Soomaaliland lagu khasbin waxaan dadka Soomaaliland raali ka ahayn this is waxa weeye waa caawinta ugu weyn ee ragabeedkan u ka hadla in aan Soomaaliland lagu khasbin mowqif aan doonayn waxyaabaha nagu dhiirigeliyay wada hadalkii kamid ah markii aan la kulanay madaxa prime minister-kii hore Cameron iyo ra'iisul iyo wasiirkii khariijiga Xuseen Waalo Soconay Hague mid walba wuxuu cadeeyay in aan Soomaaliland lagu khasbin waxaan raali ka ahayn Britain will not accept in Soomaaliland lagu khasbin marka ma loos gareynayno in aan Soomaaliya la hadalno waxay kamid tahay dariiqa ay Soomaaliland danteed u marayso taariikhda quraysho wixii ka soo baxay 8 sanadood way aragnaa laakiin runtii marwaad ku celiyo abuse keen leey mikrofoonkada abuse kareenaysan ilaada laakiin waxaan jeclaan lahaa inta la dhalo wada joogo 1300 safar baan ku nimiyay
ملايين ونكسان لهيد موضوع عن إنه متجارة كقبل نو سانو أبن رغوض هذا لو أنا عاوي إنه قال لي حنين ويا عاوي حنو فدنا هلكن رنتي أرن آدي أد مهمة أو أحبوكن أريك إنه عاوي فدنا وا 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 أرن كوا حرب أمريكا إنه دكسو عليه هلك حد مودة محمد إسأك فدقي ومال حتى أرن كه دمر كدمر كهو عدايا وحبان كلايا مركا وحنش على الله ميبي maybe waxaan jeclaan lahaa in mid gaar ah loo qabto aniga iyo maxamed inta halka fadhida marka waxaan u dhiibayaa in farax baan ku celinayaa laakiin waxaan idin ku marti qaadayaa runtii caawa koorka fariintan isku nimay halka tala waa buugan oo wax badan naga xakamaynaysa marka farax ha laba kelmado buugu maan mar walba idin xasuusinaa dib ugu ku celiya in anta su'aashay weydiiso very valid point ha oo ah kamid ahay partly press conference ku qabtay 1988 London iyo human rights kisidi dawladda Soomaaliya ay u filed gareysay and waxa kamida precisely on that same point turkiga probably Mohamed markay isaga foreign minister ha wala socday turkiga Erdogan Recep Tayyip Erdogan bay kulmeen dadna Erdogan wax sheeko badan oo Muqdisho ay ku fiir gareysatay ba ka buuxday and madaxweynaha hadlayo buugay ku taala deedna markii uu dhameystay wixii uga sheekeyay oo wax de magaraansa revisionist history oo maashaba oli ayu madaxweyne Sinaya uu sharxay wixii dhacay sidii la ino xasuuqay dhibaatada dhacday halgankeenu galay waxa ka soo hadhay Erdogan babuga ku taala oo maan ogeyn taariikhda maan ogeyn taa la ima sheegin taa maan ogeyn ayay buu ku taala marka wad ka faa'iideysan kartaa way ku jirtaa waxaan uun ku soo yeyna kelmad kale taabanaya speaking of talalka neighbor kayna la ahayo interaction is kan lalahay not only ahmed tilay inuu hoggaamiyo transformational sida loo sheegay yahay oo la tiskareeyay 12 sanado wasiirnimo ah 86 sanado chairman ee sanama 8 sanado xisbi mucaarado oo si dimuqraadiya u lead gareeyay 7 sanado madaxweynenimo ah but also wani la xajala badan dalka u leh oo ilaaliya case in point sideetan cod waxaynu ognahay oo dad badan oo ogyihiin in ay iska fake news tii u sheegay Trump oo ka ayaa la isteed codba lagaaga helay oo ka dhaqaaqay Cawil ambassador Cawil Cali Ducaale ayaa dadka la interview gareey buuga kamid ah oo sheegay oo waliba ay waliba mucaarad isku yihiin wuxuu yiri Cawil Cali Ducaale the minister of finance in the reality government who was also one of the staunchest opposition to Ahmed Silay evaluates Ahmed Silay's character and I quote, no politician would have accepted that he lost the election by 80 votes. Ahmed Silay accepted that. Even I would not have accepted it. I will have done it. The least he could have done was to participate in a coalition government and the international world would have welcomed a unity government of 50-50. He is the man who cautiously refrained from putting the country into disarray. I'm a trouble. He candidly told his supporters, quote, I was the candidate and accepted the election results. Anyone else who was a candidate can reject the results. Dadki sida anagoo kale lahaa aqbalin oo kale magnaasa. I will also mention that he and Abdullahi Mohamed Ducaale visited the Prime Minister of Ethiopia, Mele Sanawi, in Addis Ababa. He told them, quote, what happened in Somaliland was a miracle for a candidate to succeed, to concede in, for 80 votes only. It did not occur anywhere in the world. I won with more than 1 million votes, yet the opposition is still shouting after me. And in your country, 80 votes difference did not stir anything. End of quote. Adi adba mahadsantii wax ubax inuu weydiisaa hadii ay jirto maxaan ku dhahdaayay aynu sheegayno that kind of leadership si caruurteena ay ugu noqoto ciid inspire gareysa maxaa curriculum-kana loogu diray which is a very valid point waxaan ku rajaynahay inuu shaqadan ay qayb ka noqoto oo ugu yaraan maanta buugannu haysanaa uu noqdo buug ugu yaraan extra curricular reading inuu u noqdo karo maxaan ku dhahdaa dhalinyarada ee iskuulada ku jirta waana point aan aad ku raacsanahay in lagu dhirado taariikhdu ay ummadani leedahay qaranku wuxuu ka dhismaa ka aasaasmaa waa iskuulka ee in curriculumka formal education-ka in lagu daro markaa aad baan kugu raacsanahay mar labaad waan ka raali galiyaa kuma arko xagga dambe imika ku dhaada halkaad fadhido oo ilaa iska saahaya markaa inaad gacanta taagtay markii ugu horeysay aad irmaan ku arkayn
waxaan doonayaa xilligi gabgabdaha baa la joogaa in caawa buugga laga tegayo oo loo noqonayo in la xisaabtamo waa u badheednay markanu laba wasiiro aada u xoog waaweynaa xilligii dowladda aanu halkay soo fadhiisanay. Shacabkuna waxay xaq u leeyihiin, umadda xaq u leedahay inay weydiiso su-aalaha oo ay marka laakiin ma doonaynin inay buugga aynu ka fogaano oo ah arrinta koowaad ee aynu isku marka aqoonsiga madaxweyneheena madaxweynihii waxqabadka ee dowladda waxqabadka ku darista weedhaasi da wey noqonaysa. مركب محمد وزير حسن سواش ما كنا يعني ما حيد فلسان هل كسر لقيدي نين حبر شيء هل مسيج وعي حبط ضاع قبل الله حيدنا ما أنت ورا الله حيد أميستا أنا بحيلة الجامعة كان كبابة سلام سلام أرتلا جو مركاتي فلاي أحمد محمد سلاي دولة دي سي sida waa personal su'aalaha idin weydiinay ma madaxweynaha rinkiisa waa ku soo socda oo ku fahmay jaamac sida laga warramay ardayda dawladda san ku mid ahaynaan dad baa mustaro shirkado la maannaanahay dad post online dawladda axmed maxamuud sinaay sida kulligii nin mucaarada iyo nin muxaafada iyo nin kulmiye ahaan jiray iyo nin kalaba waxaa la isku wada markaati furay inay ahayd dowlad wax qabad oo dalka aasaas wanaagsan oo horumar u samaysay iskuma diidana. Waxaan isleeyahay kaalintii anigu aan ku lahaa oo ahayd xagga ictiraafka de mar haddaan ictiraafkii aanan keenin intii aan wasiirka ahaa mar halka oo awoodo iga badantay ku wada xidhan haddii aanu xuseen saliido fara badan iyo oobig nagu darin awoodo fara badan leh oo caalama ku xidhan malaha intaas haddeena seegtay oo u baahan waxaan filayaa xuseen inaan jawaabta looga baahan intaasaan wada seegtay oo u baahan adduunyo kale iyo mar kale iyo qolooyin kale inay halkaa qabsa andhogse waxaanu sinana waxba baaqiidu ku mahay silaya wuxuu oran jiraa idinka qosilsiiyo markaanu faano horadayo dee wasiiradii halkaasaanu baxilka horyaaleh ismuujinaya inaan isdhiijin waa kelmad weyn marka anu waxaan isleeyahay ha inaan isdhiijin marka waxaan isleeyahay balaankaas ade xuseen I think maxamed baarunti tikulli taabtay arintaas arinta aad u weyn oo qulmay warti we had not part of OBEC yet laakiin waxaan de aan difaac ka dhigaraya dalal badan baa ila konton ila 6 sano moqti lagu jiray shaamin shidaal waxaan say at least ka dhigaraya moqti yar cuskaraya maanta indhihi waxaan aragnaa leerkii waa soo baxaya 2023 waxaan jeclahay hadii Ilaahay ka dhigo inaynu moota ciilka lagu bilaabay Ilaahay idinkii inuu noqdo ciilkii inoo moota discovery noqon laha ee inuu dali laha oil producing nations insha Allah aadiya bama sidii waxaan ku marti qaadayaa buuga halkan u yaala buuga kalena halkaas ay taala ma garanayo waqti inuu noo yaalo laakiin buuga halkan u yaala waan faraxna weydiin jooga oo ah qoraagi buugay translator ki turjumihi aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa